السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيه مدنيال آد بان إذن كوذا مهد علينا يا دمانتين وقتي نقالق النهر تنعاو أو تشمعا مالين بركيسن بقول كيف بقول وان إذن كوذا مهد علينا يا إنكستو ميشن لوبهنا إني بوحيان ضدك كوباغان كالبيت كاللندن marka waan ka xumahay in ay dad yari ka soo qayb qaateen insha Allah taala waan isku taxalluujinayna shirkeena labaad ma aragtay bisha soo socota September 25keeda inaanu xayeysiin badan aanu fidina si ay dad badan uga soo qayb qaataan intaynaanu bilaabanin barnaamijkeeni maanta ku saabsanaa ma aragtay shir balaaran oo inaga dhexdeeni oo ah talo la tashanayo رأي iyo ma aragtay talo la keenayo go'aan aan wada gaarayna dhamaanteen sida aad ula socotiin Hanislo Somali community dastuurkiisu waxa weeye inuu bulshada isku soo xiro markasta maqlo tixgeliyo markastana ma aragtay u soo bandhiga ummadda waxyaabaha ay u baahan yihiin inay maqlaan iyagoo markaas ma aragtay ka hadlaya muhiimadda in iyagii ay ku xiran yihiin ururka waayo urur iska jira kaligiis ka socda dadkiina aan la shaqeynaynin ama aan la tashanaynin horumar ma gaari karayo dadka ma aragtay horumarka gaarsiinaya ururka ma aha dadka mas'uulka ka ah ee waa dadka ku xiran oo aad idinku ka mid tihiin waxaan idinka mahad celinayaa dhamaantiin sidii aad u soo taageereyseen ururkeena waxaan la magac baxay Hanislo Somali community saddexdii sano iyo bar oo haatadan jiray intaynaanu barnaamijkeeni bilaabanin dad muslimiin baanu nahay marka waxaan u yeerayaa halkan Maxamed Bashiir oo ayadaha quraanka mid kamida inoo akhrin doona ku soo dhawo Maxamed Bashiir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يستر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره waxaa inala joogtaa Sucaad Ismaaciil aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyadoo isla caawa ballan kala leh in inaga ina soo hormarsiisay si ay uga qayb qaadato ballanta labaad ay leedahay oo ma aragtay toddobada iyo wixii ka dambeeya marka intaynaanu isdhexgalin inagu iyadana aan u fududayna hawsha waan ka mahad celinaynaa waxaan jecelahay inaan haddana ku soo dhaweeyo Sucaad Ismaaciil oo ma aragtay inoo soo diyaarisay barnaamij ku saabsan horumarka waxtarka iyo wada shaqaynta aad iyo aad baad u mahadsantiin u soo tacay aad iyo aad baan dhamaantiin idin salaamayaa waxaanan ku hanweynahay aan barajeynayaa inaynu noqono community aad u adag maadaama uu hogaaminayo Samatar oo ah wadani aad u qiimo badan waxaana wanaagsan haddaynu nahay Soomaali inaynu dhalinyaradeena wadaniyiinta taageerno garab siino maal iyo cudud iyo nafba aynu ku taageerno si aynu wax u noqono bari marka aniga hadda waxaan ka hadli doonaa insha Allah inay midnimadu leedahay wanaag haddii se la kala tago ay dhibaato leedahay baan ka hadli doonaa insha Allah in yar dhigahayna dayamaha insaan jeclaan lahaa bisinka xaydana xamdihi iyo xaqiiq degriya war Allah xaq lagu caabudaay xafida quraan حبيب الله محمد صلوات الله عليه community Hanislo hawle umayarayn yoro mar saddex sana way hawlku maamulin hufnaani iyo sharaf ma hanbayhagu hogayn ana dadeeno horkaca يا هجا هكسانا هو هيسوكا هيكين وهنا هنكويمي سومالي وهني يا بلادن هرتو هدلبيحين أنيقو هو يا هانا هو وانهردام هيا يني هالنوذان ويوبهات كيقو هورو ماران
oo ay horseedaan raggaygaasi nabad hantiya waraabeeyo hororka hoos wacada way dhahaan warwaraabeeyo hororka hoos caada way dhahaan وهالبولا هديقة هاي دوادة خيلان وربانوها إريواني هارها هيقويال رقيو هاي هباهد وذا أكتان الباي يديك وإن أضمان كالا هرتان ووحان داعين بل هو سويغو يوهالك هذا عوتها قنتين warham beeya ragyo hawheesho halkee nawada halyeeyade war halyeeyadi handalo guulinta had heshaan halyeeyadi handalo guulinta had heshaan واد حول كرنيمدي aqoontiina nagu hagtaan warham beeya Soomaaliinta had maanta hiilisaan hambeeya Soomaaliinta had maanta hiilisaan oo tacliintaad hooyo baarahaateenid haysataan midnimada lagu hodmahay qabiilka hara warmidnimada lagu hodmahay qabiilka hara hadmay wax qaban hooyo loo ilaaha hogaan war tacliintaad hooyo baarahaateenid haysataan hadmay wax qaban la helaya hogaan wadani وخيدها هدمها جيسي تالينيا هبت كان إيبسا دولكي هيسين مرتيدا همبين ورهبت كان إيبسا دولكي هيسين مرتيدا همبين هدما لديليا رجاها ديجس لهن هبعادي هدما هيدا هيجلومي يلا يلا هيا ورهد ما هيدا هيجلومي يلا يلا هيا وهير داين هو ينكي نداري هد ما جهد هراعي هو سقبوه لجين إهاجوج يا بيو يجاها شوين وحكويلا ورهد موهلا يا هنتي ذا كهورانا يا هوهي اسمه رايس جيلي هدانا يسنيعب هوهي اسمه رايس جيلي هدانا يسنيعب وعداويه كوهشيه يوردادا كاتوس هذا الكواي لا فوقها هذه أنوه قابا ورهذا الكواي لا فوقها هذه أنوه قابا هل ييو سما ترجوه البذر كعيسى وهلا عبها يجبحها يهوشنا هذا ودان وهرباي مغضى مدني ما دوهي لانتين يعنانا هو يو ينمذ هكتن وهذه الشان هوهي اسمه رايس جيلي هدانا يسنيغ عادو قواكو هشي يوردادا كاتوس عدوكو هشي هردادا كاتوس والرقيد داري هالكي الكراهاديين والرقيد داري هالكي الكراهاديين أفريكا ذي هدايو أن هاليه بدالين
waxaa hadafkoodu yahay hoosina had martaan war waxaa hadafkoodu yahay hoosina had martaan idin maheereen hantiheedayda mahay gurtiin inaad hanadaayeyo nooqotan midkayhi habboon war inaad heeryada waseeda aqoonyada hamadow inaad heeryada uqaadan hunka hamadow iyo inaad hanada nooqotan midkayhi habboon eyo inaad hanada nooqotan midkayhi habboon haddaad midowdahan hurdahan hooya geeli lahaa war haddaad midowdahan hurdahan hooya geeli lahaa aniga ohodona maahan horsadehin gacmaha aniga ohodona maahan horsadehin gacmaha hadba yarkii kaca xabsiga hoogay kama dhihin hadba yarkii kaca xabsiga hoogay kama dhihin hooya laga qaadayo bahadkee maha haylantiin hooya laga qaadayo bahadkee maha haylantiin hablaha dhaqankee ka tegay hadma way hirartiin hablaha dhaqankee ka tegay hadma way hirartiin war intaad haybaha ku jeedeen dadkiini hooyay intaad haybaha ku jeedeen dadkiina hooyay malaha waxaan habay mandheerto ilmehi ka tegay habeenkan dhalaynahan hawlgabaha hufnayd hoohey isma hora isneecebey haddaana isjecel hoohey isma hora isneecebey haddaana isjecel nacadowgu waa ku hesheeye hurdada ka toos aad baa u mahadsantihiin waxaan jeclaan lahaa mar walba inaad isku duubataan oo aad garab siisaan dhallinyarada jecel inay ubadka yaryara soo koraya ay wax noqdaan inagu waynu soconay khalaas kulli waan soconaynaa laakiin ubadka idinka haraya waa inaad hanti uga tagtaan dhaxalaha insha allah waddankeena nabad allah ka dhigo aad baad u mahadsan tahay Sacaad Ismaaciil waana kaaga mahad celinaynaa waana ku soo dhaweynaynaa walaal hadaladeenii cishadii dhaweytol aan taleefanka ku wada sheekaysanaynay waan ka dhabaynaynaa insha Allah taala marka aanu yeelano Somali Community Center xafiis gaar ah baa lagu furi doonaa adiga si aad u tababartid dhalinyaradeena yar ee soo kacaysa imika iyo hooyooyinka iyo maaragtay aabayaasha iyo maaragtay dhalinyarada cuslaatay oo u baahan dhaqan celis iyagana insha Allah taala aad iyo aad ku mahadsan boqolkiiba boqol waa idinka wada mahad celinaya dhammaantiin inkastoon aad iyo aad maaragtay uga yara xumahay dad badan inay ka soo qayb qaadanin laakiin hase ahaatee maaragtay hawshu waa inay socotaa ama dadku ha joogaan ama yayna joogin waa shir ballaaran oo dadka dhan loo qaban qaabiyay galbeedka London 7 degmo ayaa ku kala yaala haddii aan idin kala sheego waxay kala yihiin iyagoo xarfuhu kala horeeyaan waxa ugu horeeya Brent waxaa ku xigta Ealing waxaa ku xigta maaragtay Hammersmith and Fulham Harrow Hillingdon Hounslow iyo Kensington and Chelsea toddobada degmo waxay maaragtay ku beegan yihiin galbeedka London marka haddii aan idin sheego ku soo dhawaada shirkeena maanta oo ku saabsan sidii la iskugu soo xiri lahaa degmooyinka ku kala yaala galbeedka London waana idin kala sheegay maaragtay xaafadaha meesha ay ku kala yaaliin sababta aan maaragtay u qaban qaabinay shirkan waxa weeye oo kaliya 18 bilood ee la soo dhaafay xafiiskeena wuu furnaa wuxuu caawiyay ugu yaraan 755 dhammaantood Hounslow kama ayna wada imanin marka aanu dib ugu noqonay dadkii registerka soo galay aanu si fiican u shaandhaynay oo kala saarnay xaafad waxaanu ogaanay boqolkii qof ee noo yimaada ama maalin ama week waxaanu ogaanay boqolkaas 80 inay ka socdaan galbeedka London 20 qof
ayaa ka socda degmada Hanislow ururkuna wuxuu la magac baxay Hanislow Somali Community waa niyad jab sababta loo aasaasay ururka maxay ahayd waa su'aal qiimo leh sababta loo aasaasay ururkeenan Hanislow Somali Community waxay ahayd oo kaliya sidii aanu inagu maadaama aanu deganahay degmada Hanislow aanu u noqon lahayn degmada kaliya ee lagu tusaale qaato laakiin nasiib xumo arintu xaaladda sidii loo aasaasay ururka sida kuma socota imika waxaad moodaa in dadka ama bulshada degan degmada Hanislow in laga tiro batay dadkii ku xirnaa ururka aan ka tirsanayn degmada Hanislow ayaa hadal qaaday calaamadda Hanislow Somali Community astaghfirullah calaamadda mahayna magaca Hanislow Somali Community sababtay u soo hadal qaadeen magaca Hanislow Somali Community waxay ahayd oo kaliya anigu waxaan deganahay Brent anigu waxaan deganahay Hillingdon anigu waxaan deganahay so waxay leeyihiin Hanislow Somali Community aniga ima saameynayso imana matali karayso waayo degmo kale ayaan ka socdaa marka sidii aan idinku sheegay markii horeba codka shacabka waa in la tixgeliyaa sidaa daraadeed dadkii waanu maqalnay haddana ma aragtay waan idiin soo bandhigaynaa waxaanu jecelnahay mustaqbalka dambe inaanu ma aragtay 7 degmo isku soo xirno marka maanta waxa la idinku yeeray waxa weeye oo kaliya in la idin tashado oo la yiraahdo maxay idin la tahay fikradaas ay bulshada degmada degmooyinka lana ku kala yaala ay soo codsadeen oo ah in ururkan magaciisa laga bedelo si uu u saameeyo dadka galbeedka London ku sugan marka shirku waxaas ku saabsan yahay maanta insha Allah taala wax tarkii wax qabadkii lacagtii la soo ururiyay ma aragtay wixii oo dhan himilada ururka ahmiyada ururka sababtii loo aasaasay jaaliyadda Hanislow Somali Community insha Allah taala sharaxaadan iyo shaashada halkan ku qoran iyo qoraal halkan igu qoran baanu kaga wada hadli doonaa insha Allah taala marka waa idin sheegay degmooyinka sidaas ay ku kala yaaleen marka ugu horeysa su'aasha qiimaha leh waa maxay who am I yaan ahay anigu magacaygu waa Samatar Faarax Dalal waa founder and chairman asaasihii ururkeena Hanislow Somali Community waa maxay ahmiyada loo aasaasay ururka dadka imika xaadirka ah qof ka mid ah oo noo sheegi karaya ama taaban karaya ama isku taxalluujinayo isku dayay inuu ka hadlo su'aashaas ma la heli karaya آمنة عبد الشكري أباح ودقمة Hanislow دقن هدي أن إذين أخريو أهمية الله أساسي أوركسي هذا إذين كنا دمانتين ما عرفت هذا وقاتان Hanislow Somali Community وأوركبه بين دمان بولشوين الصوماليات دقن قلباتك لندن kadib markii dhibaatooyin badan ay la kulmeen bulshada Soomaaliyeed ee degan xaafadaha kala duwan oo aanay jirin cid ka caawisa oo talooyin siiya iyada oo ururadii ka jiray xaafadaha ay noqdeen qaar maqaar saar ah oo aan wax faa'iido ah u keenin bulshada ku dhaqan xaafadaha galbeedka London kadib markii aanu aragnay dhammaan baahiyaha jira aanu wax walba ama waliba helnay codsiyo badan oo nooga yimid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadaha galbeedka London ayaan go'aansanay inaan ururkan sameeyno ahmiyada ururka loo aasaasay waa taas imikana su'aal kale ayaa ku xigta waa maxay himilada ururka bal yaa ka jawaabi karaya su'aashaas qofna gacanta ma taagin okay himilada ururka sababta loo aasaasay jaaliyadan Hanislow Somali Community ee ku magac dheer marka la soo gaabiyo HSC Soomaali marka loo bedelo HSA waxa weeye inaanu higsano inay bulshada aanu u shaqeynayno noqoto mid horumar ka gaadha xagga dhaqaalaha xagga waxbarashada caafimaadkeedu si wanaagsanaado xifadaha ay shaqooyinka ku leeyihiin kor u kacdo siyaasadaha cod xoog leh ku leh dhaqan ahaan
sharaf leh dhexdooda iyo dadyowga maaragtay kalaba ixtiraam ka muujiya wax qabsada si sharaf iyo sumcad wanaagsan lehna ugu degan dalkan boqortooyada ah ee loo yaqaano Ingiriiska sababta loo aasaasay ama himilada ururka HSC waa sidaas waa maxay ujeedooyinka ururka Hanislow Somali Community HSC qof ma gacanta taagay maya okay because waan jeclaan lahaa inaanu isla shaqeyno oo codkiina ka dhiibataan walaalayaal because as much this is you and me we together let's work together inshallah ta'ala marka qof ma ka jawaabi karay ama taaban karaya waa maxay ujeedooyinka ururka Hanislow Somali Community idinka og 3 sano iyo bar buu jiray yaa la socda haddii aan idin aqriyo qoraalka ma aragtay ama dastuurka ururku leeyahay ujeedooyinka ururka Hanislow Somali Community waxa kamid ah in baahida laga yareeyo bulshada gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee degan xaafadda Hanislow iyo hareeraheeda in kor loo qaado heerka waxbarashada ee ardayda Soomaalida ah ee degan galbeedka London iyadoo la siinayo dadka u baahan tababaro ku saabsan barashada af Ingiriiska iyo luqadeena hooyo ee macaan wax qorniinka iyo iyadoo baraarujin lagu sameynayo baahida waxbarashada ee Soomaalida dhamaantood iyo siyaabaha kale ee tabaruca u ah ee bulshada Soomaalida ee galbeedka London ay hadba door bidaan ururka waxa uu shaqeeyaa waalidiin iyo dhalinyaro isku xilqaamay isbeddelka ummadda ururka Hanislow Somali Community waa urur samafal kaasoo dhammaan shaqaalihiisu ay yihiin iska wax u qabso oo ah volunteering waanu ku shaqeynaa inaan iska wax u qabsano oo aan wax dhaqaale ah ka raadsanin dawladda ama hay'adaha kale ay ururadu lacagta ka qaataan oo ay yihiin kuwa iyagu iskood isu diray ujeedaduna tahay siday wax uga qaban lahaayeen dhibaatada haysata bulshadooda gaar ahaan dhalinyarada dhigata iskuulada galbeedka London iyadoo lagu hayo il gaar ah oo la cadowsado la bahdilo qaarkoodna lagu dhex abuuray cabsi ka cabsanaya macallimiinta iyo maamulka iskuulada oo indhahayga ku soo arkay anigu sababta loo aasaasay ama ujeedooyinka ururka loo aasaasay waxyaabahaas ka mid ah maxaa ka mid ah xiriirka ururka iyo bulshada Soomaaliyeed bal yaa su'aasha ka jawaabi karaya maxaa ka mid ah xiriirka ururkeena iyo bulshada Soomaaliyeed sidee ayuu ururku iskugu soo xiray bulshada oo dhan wanaaga okay waxa aad ka aragtaan shaashada sidaad u aragtaan taariikhda ila eega xagga sare ku qoran waa guddigii la doortay 5tii bishii 6aad 2014 sanad iyo xoogaa ayaa ka soo wareegay isla markaasna dadkii aanu dooranay waxaan u kala dooranay sida shaashada ku sawiran haddaad ila eegtaan dhinaca bidixda waa degmada Hanislow xaafadaha ku kala yaala magacyo ayaa ku qoran xaafadahaasna magacyadaasina waa dadkii wakiilka nooga ahaa xaafadahaas maaragtay degmada Hanislow ku beegan marka dadkii la qortay magacyadoodii wakaas ma doonina imika ka wada dhawaaji waad wada aragtaan dhinaca maaragtay dhaxbartanka waa guddigii dhalinyarada waayo guddiga waalid marka la hayo guddi dhalinyarana waa loo baahan yahay codka dhalinyarada waa loo baahan yahay in la maqlo codka waalidiintana waa loo baahan yahay in la maqlo isla markaasna hadda u gudbino dhinaca midigta ama dhinaca midigteena gudoomiyaha hooyooyinka qof baan u dooranay gudoomiyaha aabayaasha qof baan u dooranay gudoomiyaha dhalinyarada iyo xoghayaha ururka qof baa loo doortay gudoomiyaha wiilasha qof baa loo doortay waa sida loo qoray xagga Mustafa magaciisa kalena waa Mustafa aadan laakiin maalintii la qorayay magaciisa Mustafa ayaa lagu soo qoray aniguna sidii waan ku daayay maadaama uu magaciisa dhameystirin laakiin wiilkaas waxa la yiraahdaa Mustafa aadan gudoomiyaha hablaha marka haddii aan imika ka yara hadlo guddigaas la doortay wax qabadkoogii dhibaatadii lala kulmay ama
wixii aysan qabanin ama mas'uuliyaddii loo diray ayna ka soo bixin waayo waxa lagu yiri wiigii baanu shiraynaa sababta loo shiray wiigii 3 bilood ugu horeysay waxay ahayd dadka la doortay inaanu tababarno oo ka dhaadhicino dastuurka ururkeena wax qabadkiisa sida dadka loo macaamilo sida dadka loo la xiriiro sida dadka loo maaragtay qaabilo nasiib xumo shirarkii loo qaban qaabiyay guddigaas la doortay aad iyo aad baan uga xumaa in maanta kaga dhawaajay halkan cajaladana la duubayo ayna ka faa'iideysanin fursadii la siiyay aynana garab istaageen dadka kaliya ee ka shaqeynaya halkan waa aniga iyo dhalinyarada aan mas'uulka ka ahaa marka maxaa ku dhacay waalidiinteeni hase ahaatee hawshii ma aanan joojinin anigu ya sida aad ula socotaan anigu degmada Hanislow 1993 ayaan soo degay wadankana waxaan imid 1992 waa degmadii iigu horeysay aan soo dego anigoo 7 sano jooga ayaan shaqo ka helay councilka 1998 golaha Hanislow ayaan ka bilaabay shaqo anigoo la qaatay apprenticeship dadka dhalinyarada ah ee la tababarayo waxbarashana la diray shaqana la siiyay mushaharna la qoray 55 qof ayaan u ahayn oo ka qayb qaatay maaragtay fursadda la siiyay dhalinyaradaas 55 qof 3 qof oo anigu aan ka mid ahay ayaa ku guuleystay 52 imtixaamaadkoodii waa ku dhaceen shaqooyinkiina waa laga eriyay waxaana igu dambeysay aniga 16 sano kadib inaan wali meeshii sii joogo taas maaragtay muhiimaduna ma ahayn inaan anigu maaragtay shaqo iska haysta fiican waxay ahayd oo kaliya oo igu haysa meeshaas dhibaatada lagu hayo muslimiinta gaar ahaan ma aha Soomaalida kaliya muslimiin badan ayaa timaada ila sheekaysata ila shirta ay weydiisata inaan caawiyo marka dadkaygiina uu ku dhex jiray inkastoo dadkaygii ay ka badnaayeen muslimiinta kale dadkaygiina ay lahaayeen maaragtay kalsooni aniga qof interview ka qaaday ee qashqashaadii waryaha aniga ku xiga marka laakiin mararka qaarkood waxa moodaa hooyooyin dhibaataysan markay ku arkaan inaad tahay wiil shabaab ah oo dawladii u shaqeynay oo sharcigii la socda nidaamkii la socdo oo caawin karaya marka hooyada dhibaataysan qalbiga ayaa isiin waa inaan ka dhaqaaqo ulajeedaduna waxay ahayd inaanu tusno dadkan inkastoonu nahay dad professional ah oo dawladda u shaqeeya ma aragtay waxa jirta wax la yiraahdo dareemaysid ya hooyo waa hooyo haddayna hooyaday ahayn qof kale ay hooyo u tahay aabbo waa aabbo hadduuna aabbahay ahayn qof kale ayuu aabbo u yahay marka naxariis kalgacayl walaaltinimo muslimnimo ayaan dadka ku soo dhawaysanaa isla markaasna wax aanu ka qaadanaa haba yiraahdo ma jirto fi sabiililaahi baan ugu shaqeynaa 3 sano iyo bar ayuu ururku jiray dawladda lacag kama qaadanin hay'adaha kale lacag waa urur iskiis horumar isku gaarsiiyay sidoo ururku u jiray 3 sano iyo barkii la soo dhaafay xafladihii uu qaban qaabiyay waligiis iyo alihiis dawladda lacag kama qaadanin shirkadaha kale ama hay'adaha kale lacag kama qaadanin waxyaabahan la yiraahdo sponsorship ya sponsorshipka waxyaabaha la yiraahdo waa taqaana dahabshiil oo kale hay'adaha oo kale baa loo tagaa oo lagu yiraahdo xafladan baanu qaban qaabinayna waxaan u baahanahay 500 gini waxaan u baahanahay 1,000 gini si aan waxyaabahan u baahanahay hadiyada meeshii la kireynay wixii oo dhan aanu ku samaysano ma aanu sameeynin taas anagu markasta waxaan isku taxaluujiyay inaan xoog saaro oo si muujiyo sidii loo weyneyn lahaa ururka magaciisa iyo shaashadiisa waayo markay dadku lacag ku siiyaan waa inaad toodii xayeysiisaa aniguna teeni ayaan doonayaa inaan xayeysiiyo haddii aan imika u yara gudbo dhinaca ma aragtay lacagta ururka soo gashay qaabkii u soo gashay dadkii soo ururiyay xaafadahan aan calaamad saari doona imika waad ila arki doontiin dad badan oo halkan jooga ayaa yaabi doona markaan shaashada yara bedelo bal ila eega idinka raali ah waad aragtaan 7
bishii 12aad 2013 ilaa iyo bishii 6aad 24keedii 2014 sida aad ula socotaan dhammaantiin 6 bilood waxaanu qaban qaabinay shir ballaaran oo loogu talagalay dadku sidii uga soo qayb qaadan lahaayeen sidii ay registerka u gali lahaayeen sidii loo heli lahaa gudoomiye ku xigeen gudoomiye maaragtay waalidiinta ah dhalinyarada guddi xaafada wixii oo dhan markii la hirgeliyay oo la yiri ma aragtay isa soo registeraya 6 bilood uu shirku socday bil ayaa lacag loo keenayay marka haddii aanu isla eegna shaashada waad ila aragtaan baan u malaynayaa xaafada Bedford dadkeedii meeyay كذلك حافظة برينفورد Soomaali badan baa degan meeyay dadkeedii inta qof ay register noogu jirta oo caawin soo doonatayna ma malayn karaysid 500 way dhaafeen maxaa ku dhacay Chiswick waa xaafadda degmadeena waa xaafadda ugu qaalisan Soomaali badan in ay degan tahay dadkii deganaa xaafaddaas meeyay markay baahan yihiin way noo yimaadaan okay Cranford imise qof baa Cranford ka degan imika halkan oo jooga qofna okay bal eeg gabar kaliya magaceeda ma doonay inaan kaga dhawaajiyo hal gabar ayaa bixisay 150kii lagu yiri bixi sanadkaas ya iyadana waan u mahad celinayaa inay tusaale u noqoto dadka kale ayaan u baahanahay ya xaafadda Feltham way dadaaleen 710 gini ayaa laga hayaa xaafaddaas Heston sorry anu gudba Hanworth dad badan baa degan Soomaaliya iska badaay Hanworth oo dhan ma taqaana jidka dheer 111 ku maray Swift Road waxaan tiriyay 150 qof inay degan yihiin Soomaaliyeed 100 baa laga hayaa Heston aad iyo aad bay u dadaaleen Heston degmada xaafadda Heston waa xaafadii ugu horeysay aan soo dego markii aan wadanka nimid Harley Gardens ayaan deganaa ugu yaraan muddo 12 sano xaafaddaas aad iyo aad baa laga yaqaanaa dadkii ka soo qayb qaatayna waxa ay dadkii jaarka aanu ahayn lacagta bixiyay gaar ahaan aniga i garanayay gabadha xagga fadhido iyo gabadha xagga fadhido ma doonay magaciidin inaan sheego dad badan baa ku jiro lacag bixiyay yaana nin xun noqonin Heston wakaasa 625 gini baa laga hayaa xaafadda Isleworth Hanislow marka la eego 13 xaafadood ku yaal Hanislow marka la eego Isleworth waa meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay khaasatan xaafadda la yiraahdo Ivy Bridge Estate oo Summerwood Road ku taala ma macquul ba 18 bilood ba ka soo wareegtay markii la bilaabo ololihii ururka 125 gini ya waxaan rabaa si wanaagsan gacmaha iskugu tuma maaragtay sacabku waa xageena dadka degan Hanislow sacabka u tuma dadka degan xaafadda Hanislow sacabka u tuma 265 gini ayay keeneen xaafadda South Hall 312 gini iyo bar ayaa la keenay marka walaalayaalo ma macquul ba 18 bilood markii ay ka soo wareegtay markii xafiiska la furay iskaba ilo markii la aasaasay ururka ama markii la hirgeliyay ololihii 6 bilood soconay iskaba ilo 18 bilood la soo dhaafay 755 qof la caawiyay in maanta laga hayo 3287 gini iyo 50p ma aqli galba ma suurta galba khaladka aanu sameeyna waa maxay qof kasta oo noo yimaada waa la soo dhaweeyaa lama xujeeyo lama yiraahdo member matid lama yiraahdo taana ma bixinin waa la soo dhaweeyaa waa la dhiiri geliyaa waa la wacdi geliyaa waa loo sheegaa haye waan imani next time haye way soo socdaan dadkii xafiiskeena imika lacag baa inagu leeyahay markii aan anigu shaqaynayay ururkeenani uma baahneen qofna
sababtuna qofna ugu baahnayn waxay ahayd oo kaliya inaan muujino shakhsiyan anigoo samatar ah haddii aan urur horumar soo gaarsiiyey 3 sano iyo barna afaarihiisii dabaraya oon ka dabarayay mushaharka aan qaato bishii shanaad sanadkan iyo wixii ka dambeeyay shaqadeedii waan ka tagay awal waan kabi jiray ururkeena dhaqaalihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa laakiin maanta anigu mushahar ma qaato mushaharkii aan qaadanayay 2500 buu ahaa bil kasta oon ummadda darteed uga soo tagay bal inta dib iskugu noqotaan wiil dhalinyaro ah oo da'dayda jira ma u malaynaysiin qutilyoonkiisii intuu meel iska dhigay ayuu ma aragtay banaanka soo dhigay inuu ma aragtay wax ka qabto baahida ummadda uu isku taxalluujiyay inuu urur u sameeyo isku taxalluujiyay inuu dadkii hogaamiyo uu isku taxalluujiyay inuu dadkan u soo dhiciyo xuquuqdoodii ama wixii loogu xadgudbay isla markaasna waxa igu kalifay inaan shaqadeedii ka tago hal shay oo kaliya waxa batay dadkii ka imanayay galbeedka London oo shaqada iigu imanayay iyagoon markaas lahayn ballan anigoo markaas mas'uul ka ahayn ayay ma aragtay ii yimaadaan ay xoogga isaaraan sidii aan ma aragtay aanan aniga la ii bahdilin ama sharaf xumo aan shaqadeeda la iiga eryin ayaan isku taxalluujiyay inaan anigu si sharaf leh shaqadeedii uga tago oon iscasilo si mustaqbalka dambe haddii loo baahdo aan shaqada ku noqon karayo marka waxaan iri walaalayaal 12 bilood baan fasax soo qaatay 12 bilood ha laga faa'iideysto waan la socdaa waqtiguna ciriiri buu inagu yahay salaadii maghribna way soo socotaa insha Allah ta'ala marka bal ila fiiriyo walaalayaal waa in wax laga qabtaa waxyaabahan ma ahan in la isku eego oo hal qof lagu daayo talaabo kasta oo la qaado koox baa loo baahan yahay anigu maanta haddii aan istilmaamo waxaan isku tilmaami karayaa oo kaliya inaan noqday halyeygii hiil waayay marka walaalayaal dad sharaf la ayaa tihiin ilaahay ha idin nimceeyo dib dambe iskugu noqda degmada Hanislo waxaan uga baahanahay 10 qof oo wax tara 10 qof oo ururka taageera 10 qof oo dadka dhex qaada 10 qof oo dadka wacdi galiya dhiiri galiya 10 qof oo dadka ku soo xira ururka maanta shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii aanu ma aragtay u wada shiri lahayn wax uga qaban lahayn iyo sidii aanu ma aragtay maanta aanu go'aan u gaari lahayn ma waqtigayga qaaliga ah aan idin horay xooggeygii maalkaygii aqoontaydii ma bacaad bal meel bacaad ayaa lagu lisayaa mise waa la garab istaagaya waa la ila hogaaminaya ururkan culays baa isaaran aniga xafiiska dadka imanaya aniga ayaa qaabila aniga ayaa registerka galiya aniga ayaa kaxeeyo interviewga la gala aniga ayaa ka soo saara rasuuliga geeya markii ay weysaystaan u dawama rasuuliga oo soo tirtira intaasna waxaan ilaalin ومركا أي صلاة joogto ay dadku suuliga galiyaan ku soo weysanayaan markasta waa la dardaarma walaalayaal fadlan hadii aad ku soo weysaysanaysan biyaha yar ee maaragtay ku tixtiixay muraayadii dhulka ka tirtira tishiba u yaal mara u taala waxa ma sameeyaan qofka u daba mar ee hagaajiya waa aniga maxaan ilaalinayaa ururka Hanislo Somali Community dhalinyaradena yar marka aan la shirno khamiis kasta wad garanaysaan dhalinyaro yar meel iskugu yimaadeen khaasatan gabdhaha makeup iyo waxyaabo badan bay isticmaalaan suuliga la galaan meel kasta ku turtuura meel kasta ku qoraan qofka ka daba mara wakiilo iyo maaragtay waxyaabaha makeup-ka lagu baabi'iyo ayaan ku tirtiraa si aan loo arag intaasna waxa igu kalifay qof aan u diro ama ila shaqeeyo ama ka daba shaqeeyo ma jirin qofka kaliya taagan حاضرك أو أنيقا ماذا كوحدة إلى شقين ليس ماذا يدتكي ما يدتكي إلى شقين لها ما يدتكي إلى معمول لها ولا على يالو ما حد دونس إن يتشبه إمس السياسة ضد policies أيو أوركو ليه هي يا تلمامي كري أنت policy وأوركو ليه هي سياسة ذها إمس أياد لنا إنسان تركوا سقطة مشنبا ملحبا متوانبا ملواتا مصدم بقلبا إمس لنا إنسي
7 aan idiin sheego 69 69 policies ayaan shaqsiyan ka shaqeeyay si uu ururkani u noqdo urur sharciyeysan oo haddii ay maanta dawladdu ina weydiiso policy-gan ma haysataa ka ma haysataa iyagoon hadalkoogii dhammaystirin baa leeyahay hooya oo waa diyaar maxaa ka mid ah dastuuriyaashaas ama policy-ga siyaasadahaas bal eega governance waa maamulka ururka bal fiiri governance policy board office bearer policy and position statement board attendance policy board grievance policy board dispute resolution policy dadkaas oo dhan waa dadkii wakiilka ka ahaa ururka waa guddigii ururka sharcigii ay ku shaqaynayeen ee ayna ku xadgudbi karin anigoo gudoomiye ururka u ah kuma xadgudbi karaya idinka ayaa tilmaamaya samatar qodobkaas iyo qodobkaas ayaad ku xadgudubtay dastuurkii ama policy-gii ururka sababta loo sameeyay waa badbaadinta la badbaadinayo shaqsiga u shaqeeya ururka maxaa kaloo ka mid ah oo la hirgeliyay financial management maaliyadeedka maamulka waa kuwaasa financial control maaliyadeedka xukunka يعني دبا حكومي كري العكس سيدا أبحث سيدا أصوغ شعورك communication إسكارسين تهذلك تستوردو دي وكواسا volunteer إسكا وحقبسو تستوردي لنوغب بحنا وكواس human resources وإنسانك خيراتك هوليديغا لعكتا قفك دباتيسن قف أمانت إيمان كرين قابكي شرعيكي تلابوينكي وحي يطلن بحكا كويدي جيرا ومان تهدي لنوغب بحضا ليدين سبانديكي كري يدينك marka soo wax ayaan hirgeliyay oo Ingiriis ah dadkii la hirgeliyay la doortay waxaan ka waayay in ay caawiyaan ay maaragtay siyaasadahaas ama policy-gaas ay ku bedelaan Soomaali si aan idinkuna u fahantaan ilaa ay haddana waan sugaya qof iga caawiya dhinacaas 18 bilood baa ka soo wareegtay salaadii imsa ka hadhay maghrib way taagan tahay okay maxaa ka haray 10 minutes okay sharaxaadii waa gabagabo waa tii ugu dambeysay map of West London boroughs degmooyinka galbeedka London and sanadkii 2013 iyo bilowgii sanadkii 2014 waxaanu kaga dhawaajinay shaashadaheena iyo qoraaladii la qoray iyo shirarkii la qabanqaabiyay in degmada Hanislo looga baahnaa in laga helo 5,000 oo qof oo bixiya 150 gini markaas waxay ahayd degmada Hanislo oo kaliya si aanu tusaale ugu noqono degmooyinka kale maadaama dadkii ay bateen codsina ay yeesheen in ururka magaciisa laga bedelo sidii aan u fikirnay maantana aan idiin sheegayaa aad iyo aad baan uga xumahay in dadka degan degmada Hanislo ay ka doorbideen inay sii hurdaan biyo kulul baan ku shubay way sii hurdaan biyo qabow baan ku daadiyay way sii hurdaan baraf baan u soo iibiyoon jajabiyoon ku rusheeyay wali way sii hurdaan marka madanta ay u kalifaysa aniguna inaa iraado bustaha dhinac ii banay aniguna aan soo seexdaa maxaan kaloo samayn karayaa walaalayaalo waa inaa idin la mid noqda aniga laakiin samir iyo dulqaad iyo dadaal ayaa loo baahan yahay community investment haddaad maqashaan waa maalgelinta initiative waa dadaalka bulshada Soomaaliyeed waa shaashadii xayeysiintii waraaqiyaan ku soo qoray marka maxaanu ka talinaynaa anagu alxamdulillah rabbil caalamiin 10 sano ka hor masaajid Soomaali ay leedahay ma aanaanu lahayn maantana galbeedka London waxaanu ku leenahay 3 aan idinka la sheego kii ugu horeeyay Qubba kii ku xigay Daarusalaam kii imika noogu dambeeyay iskuulka laga furi doono ma aragtay September waa Al-Furqaan ururku 3 masaajid buu la shaqeeyaa wixii dhacay wuu dhacay laakiin meesha waxa joogta wada shaqeyn dadka ku xiran masaajidka dadka ururka ku xiran waa isla dadkeenii culimada masaajidada waanu la wada hadalnay waxaan ku faraxsanay inay diyaar inoo leeyihiin inay la shaqeeyaan innagana maxal inooga baahan yahay inaanu masaajidadii la shaqeyno dadka masaajidada ku xiranna loo tago
إن شاء الله تعالى عطسبان يلان دونا وراق بالو قري دونا قرال بالو قري دونا معمولة سدح ذا مساجد أول اللي هي سبتمبر يوحي كدم بيا نوع هذا ويجي أما بشي إن أنا مرحلة كان نمانو سي أنو عاونو ضدك كحرن مساجد كيجون العقل قاذينين هدي أنا ذين يرتها تابتو لعقتها أفري طبعا سكول أيال إيجا قلبات كلنا كوكلي على هويين بدن بأير عوان كانوا حالا قد حالي ماركت إنترنت كجوجل أن مهمة أنا ذين شيء ممبر نمد واحد كفي عنتها هاي هويين كان عاوية أفري استغفر لي أنا دين هويين كرقبة ماشي شو والدين تأردن ذاتك العاوية أفري طبعا كسكول إنه وحنا نقانا إننا بحنا لالوش ما أقتهين أفر طبعاً قف سوماليات أما أبو أما هو يها أهالو مر الله لي مركي أن أحلي أرنتو ذي بيدونيان أما أي دمعين إن أنا برتها إسكول كلحدي سلعك لا يقصيه ونكدي ذي lacag uma baahnina anagu maxaan u baahanay ummadii oo nagu xiran 150 gini baa lagu yiri bixi wixii aad u baahan tahay oo dhan lacag la'aan baa lagu garab taagan yahay waxaan ku iri lacagtaas anigu ma qaadanayo anigu uma iman inaan lacag idin ka qaato waxaan idin taageero maxaan idin ka rabaa fadlan xafiiska noogu kaalaya kamid noqdo ururka registerka gala maya inta sii qaado marka la ayaan ku imanayna xaraam ba iga tahay baan iri sababta aan sida u irina waxa way marxaati ma haysanin rasiidna ma haysanin sidaan qofkaas lacagta u qaatay sumcadeediiba meeshii ku jirta qofkaas shaqsigaas uu gafi karaya wax kale uu sheegi karaya dad kale uu warami karaya mustaqbalkana sumcadeediiba xumaanayso samatar hooyo caawiyo lacag buu qaatay maxaa ka xun marka fadlan waxaan idin ka codsanayaa haddii ururku idin caawiyo laaluushka aad bixisaan naga joojiya anagu uma baahnin ka mid noqdo ururka هذه بعد ما هسنتهين وقتجينا قالقة إن شاء الله تعالى كاميرا ذي وين اللي شوكتها لو التلفزيون بحالك إنه شوكة يونيفرسيتي تي في يوم معركة كالسن تي في دتك أوباهن معركة إن لو ورست الديار وحقبتك أورك كهلا فضلا وحنا ذيك عصني إن معركة إن اللي شوكتان إمي كانوا وحن دونيا شيخ مختار أن أياري صلاة دينا معركة ويدو ذهي بل هذا الله يريرو بعد جلين يرجلين يوم مذينتا معركة إسكو حدني ذا إسكو دوبني ذا وذا شقينتا بل إنه يرتها تابتو isaga ayaan ka codsanaynaa hadii uu raali ka yahay Sheikh Mukhtar fadlan ku soo dhawow aad iyo aad ayaad u mahadsantahay akhi bismillah alhamdulillah rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in waqti runtii aad buu gaaban yahay anaguna kulay waxa weeyaan walaal samatar wixii hadal ahaa oo dhan runtii weyn oo dhameeyay wadna maqlaysaan runtii sidoo uu cabanayay ama uu idinku muujinayay juhdiga iyo dadaalka uu sameeyay garab taagana oo runtii uu codsanayay runtii waxaana weeyaan dadka muslimiinta ah waxa la doonayaa meel kasta oo ay joogaan inay isku xidhnaadaan oo is caawiyaan oo is garab istaagaan wad ogtihiin anigu runtii nin wadaadaan hay mar walibana qofka wadaadka markuu dadka hor istaago dadka waa inuu diinta xusuusiyo oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu xusuusiyo weeyaan markaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu naga dhigay dad iimaan leh oo muslimiin ah iimaanka haddii aan maxay ahayday aad sidaa u milcisataan oo eegtaan waa wax ayna dawladda dhan oo iskugu imaaday bixin karin hooyo bixin karin aaba bixin karin lacag lagu helin beec lagu helin juhdi iyo dadaal iyo orod iyo waxba toona lagu helin ilaahay subhanahu wa ta'ala keligii baa bixiya waa galladda ilaahay subhanahu wa ta'ala uu siiyo dadka oo maxay ahayday cid kale oo heli karta uusan jirin dadka iimaanka leh ee muslimiinta waxa la doonayaa inay isku xidhnaadaan ilaahaygoodana ay ku xidhnaadaan oo ay ahaadaan dad muslimiina oo sharaf leh oo wadanka ay joogaanna sharaf u soo jiida meesha ay iyagu ku nool yihiinna sharaf ku jooga ay ahaadaan waad ogtihiin waxa weeyaan walaalkeen samatar waa nin muslima maxay ahayday dadka inaguna dad waxaan nahay muslimiina dadka muslimiinta inay dadka ka hooseeyaan in la tuso maaha runtii waxa weeyaan waa in qofka muslimka uu ahaado qof hogaamiya oo ummadda maxay ahayday u ah example iyo wax qurux iyo sharaf u ah weeyaan qofka muslimka oo la doonayo waxaad ogtihiin iimaankaas uu ilaahayna siiyey dad badan inuu ka qadiyay ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin oo aynan u helin chance iyo fursad aynan u helin waxaad ogtihiin
xoolaha iyo adduunyada iyo caruurta iyo wax waliba wuxuu ilaahay siiyaa nin waliba nin gaala iyo nin muslima iyo nin walba laakiin iimaanka wuxuu siiyaa ninka uu muslimka kaliya limaada waa qof uu ilaahay jecel yahay weeyaan qofku ilaahay jecel yahay ayuu siiyaa iimaanka kaligi ma siiyo qofusan ilaahay jecelayn marka waxa weeyaan iimaanka aan haysano mar waliba ka turjumid ayuu u baahan yahay sharaf iyo horumar buu u baahan yahay isku xidhnaan iyo wuxuu u baahan yahay maxay ahayday qiimaha uu leeyahay in aan muujino oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu shukrino allihii dad badan intuu ka qadiyay inageena siiyay oo inagu manaystay inagoo wax kale oo ku helay aysan jirin hadday bulshadu isku xidhnaato rag iyo dumar culimo iyo waayeel maxay ahayday nin waliba dhalinyaro iyo waayeel haddii la isku xidhnaado meel bay gaadhaa haddii kale oo ninba meel ordana farfool ma maydho hadda ka hor bay Soomaaliya tiri waxaan dhihi lahaa aan isku xidhnaano dhammaanteen walaalo aan ahaano aan horumar maxay ahayd isku dayno walaalaheena jeelka ka buuxa caruurteena iyo dadkeena aan qabanno waxaana weeyaan mar waliba aan ahaano kuwa diinta garab istaagan sida uu Ilaahay Quraanka ku leeyahay ayyuhalladheena aamanu Soomaana dhihin iimaanka waa sharafta ugu badan يعني إلهي موسى دهين علماء أو دين محيي هذا تاجركو فلان وموسى دهين يا أيها الذين آمنوا قفك إيمانك للدين تيسا أسقى أوتاجن ومديسا أسقى أوتاجن شرفك أسقى أوتاجن أسقى لدونا يا كواليتيو إنه الله صدّنت شرف إن الله صدّنت وجزاكم الله خيرا وعد يربان الدين سمين الله لكن صلاة دي بتشوكتا آد بذكرها النقنيسان بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا بارك عليكم ورحمة الله وبركاته مدنيال إيه مرويين آدي أبعد ما حسنتين مكنا شركني لبعض بنسيق بجبيننا إن شاء الله تعالى هل كانوا حنقوم هاد علينا يلا بقى فقالي جو أو مرتي إنه أهمانته خاصة سهل يوسف علي أو كسعودة دار السلام مسجد iyo Cabdi Xaafid Jaamac Maxamuud oo marti inooga ah Universal TV isagoon marti ahayn oo ururka la shaqeeya taageera labada qof aad iyo aad baan uga mahad celinaya sacabka waa xaqiina sidii aan markii hore aan ku soo qaatay khudbadeydii iyo shaashada wixii aad ka aragteen waxyaabo badan baan ka iloobay inaan idin la socodsiiyo sababtuna waxay ahayd inaan ma aragtay dib u dhigto aan ma hadda ka wada hadalno oo isku soo sheegno sida aad ula socotaan dhinaca ma aragtay guriyaha dhinaca caafimaadka dhinaca waxbarashada dhinaca xabsiyada dhinaca ma aragtay askarta iyo waxyaabaha kale arrimaha bulshada ku saabsan sida aad ula socotiin 100% Soomaalidu meel kasta ay ka joogaan xagga hoose ayay ka wada marayaan waxyaabaha inoogu wacanna waxa weeye oo kaliya waa bila role model dad lagu dayda ma laha ururo lagu dayda ma laha ururo dadkii hore horumarkoodii u soo qaaday ama ka talinay sidii ay mustaqbalka dambe horumar u gaarsiin lahaayeen ummadan kala daasan habeeraata ma jirto aad ayaan ma aragtay uga xumahay inagoo wadankan deganayn muddo 20 sano iyo ka badan London oo dhan iska ilo UK oo dhan hal Somali community center ay Soomaalidu leedahay ma lahan sababtu waa maxay walaalayaal waxa weeye in aanu noqono ummad isku duuban innaga ayaa inooga baahay in aanu ficilka sameeyno iyo sidii aanu asaasi lahayn Somali community center khaas u ah Soomaalida maamulka uu noqdo Soomaali dadka ka shaqeynaya uu noqdo Soomaali marka idinku waxaad maqli jirteen Somali Community Center ama waxaad maqli jirteen center ama waxaad maqli jirteen community hall iyo waxyaabahaas wala jeedadan ururku u asaasnay ma aha inaanu helno meel yar oo kooban oo 3 qof ama 20 qof ay iman karayaan ka bacdina ciriiri noqonaya maxaanu anagu damacsannahay inaanu idin maaragtay fududayno idinkuna aad ka faa'iideysataan waxyaabaha aanu doonayno waxa weey inaanu helno meel weyn oo waasac ah meel aanu ku tukano kuleh meel aanu wax ku baranno كله تكان معركة وحبرشة عروتة قلبك أبهينهن سنتر كدحديس كله مخايط كله كافيتيريا كله أجو أوركو أمباهنا إنه مالين والبا أما سنة كستا دتك لعك قاضو أنا جو حرمنا أو كلي حمر إن أنا تاكليسان قفل بو وقت جيسي نهرو أقونتي سي نهرو مالكي سي ونهرو حمر نجو تاجر سيدي أنو جمعهن يلوجهن نجو استاجل هين كدبنا أنو إبسن لهين مال أنو لين هاي النجو سي المستقبل كده وقفان تام مستقبل كده بأو أترهذان وانكمد أحدث كي صوت لسي هرجلية كشقية وأولية community center كان يا إسكاله النجا أنيجو مليه أديجو مليه يدو ملا إساجو ملا جمع بو إنه يحي تتكلم شق
dadka la shaqaalaysiinayo ogsoonaada marka aad shaqo dalbanaysid waxaa jirta wax la yiraahdo interview process waxaa jirta form hordhac aad soo qodsanaysid adigu aad soo qoraysid form aad soo buuxinaysay anagu kama duwanin ururadaas shirkadahaas hay'adahaas sida ay dadka u shaqaalaysiiyaan talaabooyinka ay qaadaan oo sharciyeysan ayaan anaguna dadkii la maraynaa marka dadka la shaqaalaysiinay ma siyaasad baa shaqo lagu siinaya ma qabyaalad baa lagu siinaya mise aqoon baa lagu siinaya waxtarkooda waxa ay ku xiran tahay in ay ku guuleystaan interviewga dadka mustaqbalka dambe interviewga ka qaadaya ogaada inaanan anigu noqonaynin dadkaas mas'uuliyadaas qaadi doona waayo dad badan baa isku taxalluujinaya maadaama anigu meeshii ku dhex jiro inay hordhac sii samaystaan sidaad ogtihiin ma laga yaabaa laaluushan la isiyo lagu yiraahdo waryaha aan ku guuleystay ya maaragtay ay samee marka waxaan rabnaa inaanu muujino inaanu nahay dad isku duuban sharciyeysan midaysan isla markaasna dadkan la hirgeliyay ee la shaqaalaysiin doono lagu siiyay waxtarkooda aqoontooda iyo tababarka ay u baahan yihiin iyagoo kaga dhawaajiyo anaguna diyaar u nahay dadkaas inaanu tababar la'aanna shaqaalihii meesha kama shaqayn karayo waayo imika qof khabar maafish haddaan xafiiska keeno ku iraada kaale ka shaqee talaabo u qaadama garanayo waa in tababar la siiya dastuurka ururka laga dhaadhiciya nidaamka maaragtay aan ku shaqeyno xafiiskeena laga dhaadhiciya qaabka dadka loo qaabilo laga dhaadhiciya ogaada waxyaabaha aad noo sheegtaan oo aad nala socodsiisaan ee sirta idin ah ogaada si aan anagu maadaama aanu nahay maamulkii ururka inaanu si xilkasnimo ah idinku xajinayno waxyaabaha qaarkood أنا أقول لكم شخصياً يا ولا إيه كانوا لبدأ الباب النوحر المركز اللي يقول لك شو قالك انترفيو روم كوحيابها اللي إيه كان اللي إيه شيء قمدوني تلفزيون عالمي إنا ما ركت إمك كقدر واتشي أميدي كان عايزين شيء لكن واحد لوضو القاضن كريه معها مركز هدي لقى هذا لنا وحبر الشذ يجريها لبضعس أيها إمك آد أنا جو كربة إيجو هيسا وايو بقول كي قفة حفيز كي يمادة سجاشن waxay ka hadlayaan waxbarashada iyo guryaha ardaydiyo waxbarashada kulliidata ardaydiyo la bahdilay ardaydiyo laga gardarnaa oo calaamad la saaray ardaydiyo ilgaar ah lagu hayo ardaydiyo halis ku jirto iskuulada laga eriyayo iyo dadkeenii waaweynaa ee mas'uulka ka ah guryahaas iyagoo ma aragtay saddex qof ahaa guri saddex qol la siiyay ama laba qol la siiyay ka bacdina reerkii uu koray wali gurigii degan 10 sano 15 sano ciriirina ku ah ilaa ay haatadan ayna dawladdu waxba ka qabanin iyagiina dhaqdhaqaaq ayna sameeynin wali ay istul saaran yihiin waxyaabo badan baa jira loo baahan yahay in laga hortago horta hore waxaad moodaa dadkeena Soomaaliyeed inay jecel yihiin horumarka laakiin waxba ina haysta qof baa talaabo qaadaya meeshii talaabo la qaadi lahaa la taageeri lahaa lugta ayaa laga qabanaya si una talaabo labaad u qaadin marka fadlan walaalayaal aanu istaageerno aanu iscaawinno aanu isla shaqeyno aanu ka talino mustaqbalka dambe caruurteena dadkii aanu dhalnay caruurta ay sii dhali doonaan caruurta kale ay sii dhali doonaan meel ay ku badbaadaan meel caruurteena lagu tarbiyeeyo meel caruurteena lagu tababaro meel gabdhaheena iyo wiilasheena ay iman karayaan oo laga soo xareeyo ma aragtay banaanka oo loo yaqaano social center youth club dhalinyarada oo kaliya ma aha waalidiintu xitaa way u baahan yihiin inay qarasta iska yareeyaan mararka qaarkood marka aroortii markay waalidiintu iskuulada tagaan hooyooyinku badanaa 9 ilaa iyo 12 waxba ma qabtaan marka barnaamijyada aanu doonayno inaanu idin sameeyno Somali Centerka markaanu haysana maxaa ka mid ah waalidiintaas caruurtooda inta ay ku maqan yihiin iskuulka 9 aroornimo ilaa iyo 12 saacadahaas ay ka faa'iideystaan centerka iman karayaan iyagoo taleefanka ku wada sheekaysanaya ha heblayo ha hebelo haye community centerka ha inoo ahaato ay ku sheekaystaan ya isla markaasna waxyaabaha ay dadku jecel yihiin sababta loo hirgeliyo guddi waalid iyo guddi dhalinyaro waxa way fikradiina in la ogaado waxa aad jeceshihiin waxa aad diidantihiin si la idinku hirgeliyo hooyo ayaa igu tiri waxaan jecelahay inaan dharka
tolo markaas waxaan ku yiri waa lagu keenayaa qalabkii ma haysa qof haweenka tababara waan haya anigaaba tababar anigaaba macallimad anigaaba soo qalin jabiyay de soo dhawo baan ku yiri dadkana nagu soo xir ya marka waxaad moodaysaa ummadeenu inay jecesha inay horumar isgaarsiiso laakiin shakhsi mas'uuliyad shakhsi in saaran ayaa moodaysa inay inaga tabar badan tahay ya su'aal haddaan idin weydiiyo wiigi 3 saacadood 4 saacadood 5 saacadood ma awoodi kartaa inaad ku taageertid ururkaaga waa 5 saacadood oo kaliya bal fiir wiigi 5 hours you don't have to be there all day 5 hours 3 hours 2 hours ka faa'iideyso dhakhtarka markaa ballan ku leedahay shopping high street carruurta markaa keentaan library-geena xafiiskeena dusha kaale carruurta wax barato adiguna noo kaale maxaan qabtaa maxaan sameeyaa faylalka ii dhiib ma idinla habeeyaa maxaa la igar anigii waxay ii tahay kalsooni ya isla markaasna niyaddii baa la ii sii dhisayaan si aan xoog u saaro inaan waxyaabo badan aan qabto because imika waxaan moodaa culays aan saa'id ah inuu isdul saaran yahay aniga dhinac kasta aanu maaragtay maanta ka faa'iidaysana fursadda tan si ay degmooyinka kalena inoogu darsamaan maanta awal waxaan idin lahaa aanu helno 5,000 oo qof oo degmada Hanislow ka socda oo lacagtii 150 geniya membershipka bixiya laakiin maanta tala kale ayaan idin keenay maadaama la isku soo wada xirayo degmooyinka London galbeedka London ku wada yaala marka waxaan rabnaa maadaama telefishinka laga soo daynayo barnaamijkan inaanu inagu dhexdeena maadaama aanu nahay yaa ka jooga galbeedka London Hanislow yaa ka jooga Hanislow waa loo jooga Hillingdon yaa ka jooga adaa ka jooga Hillingdon Harrow yaa ka jooga ina Brent ina Hammersmith and Fulham ina oh Hammersmith full laakiin reer Hanislow baad ka tirsanay marka registerka gashay hooyo adigu ya wakaasa marka fiiri inagu aanu isxil qaamna maanta ya waxaan idin soo bandhigayaa maadaama Hanislow ayna ka faa'iideysanay fursadii iyaga loo soo bandhigay ayna muujinin inay tusaale u noqdaan degmooyinka kale Hanislow baanu ku xiraynaa galbeedka London marka waa inaanu talaabadii koobaad inagu qaadna maadaama halkan aanu ka ololeynayno degmooyinka kalena aanu tagi doono mustaqbalka dambe marka target ma ka dhigan karnaa reer Hanislow 6 bilood gudaheed dhexdiinan maanta inaanu idinka helno 10 qof oo keena midkiiba 100 qof ya 10 marka aad ku dhafatid 100 waa 1,000 waa 7 degmo haddii aanu ka helno 7,000 bal lacagtaasi inta ay gaaraysa bal eega ya 7,000 idinku xisaabtama idima sheegaya lacagta idinku xisaabtama 7,000 marka aad ku dhafatid 150 geni lacagtaasi qiimaha ay leedahay iyo horumarka la gaari karayo idinku ka hadla taas marka ma ka dhigan karaynaa target maanta dhexdeenan idinkan jooga iska ilooba guddigii la hirgeliyay sanad buu jiray wixii wax qabtay way qabteen waa tii abaalmarin laga siiyay bishii 6deedii dadkii wax qabtay la muujiyay dadkii kale ka seexdayna waa sidii ay u seexdeen ma jeceshiin inaa idinkuna seexataan waa inaanu hurdada dadka ka kicinaa soo maaha marka inaga inteenan imika isa soo xilqaamtay ma aragtay timid ma heli karnaa 10 qof oo Hanislow u taaga oo yiraahda anigu wakiil baan iska saaray inaan 100 qof keeno kaliya ma yani adigiiba mas'uuliyadda isa saaray asxaab baa leedahay asxaabtiiba kula shaqeynaysa moogta laakiin anagu hal qof baan la macaamilaynaa sababta aanu leeyahay hal qof inuu 100 qof keeno waayo haddaad adigu imika isqortid ya oo aad tiraahdid ma aragtay hooyo kale ayaan u dhiibayaa mas'uuliyaddii dadka la xisaabtamaya waa adiga ma ogtahay mana rabno inaan imika tushuush ku furno dadkeena oo ay ogaadaan albaabada inta loo qarqaraaco dadka ama maaragtay meelaha lagu shiro la tago heblaayo lacag soo qaato heblaayo kale lacag soo qaato aan lacagtii aan la keenin ama aan
dadkii la soo diiwaan gelin hooyina ay noo timaado ay tiraahdo anigu member baan ka ahayo heblaaye hebel ama hebel baan lacagteeda u dhiibay ururkana lacagtii ma soo gaarin marka 10 qof muhiimadda iyo mas'uuliyadda ay qaadayaan waxa way in iyagu wakiil noqdaan lacag kasta oo la soo ururay iyaga in loo dhiibo waayo qofka aan la xisaabtamayno iyaga waa qofka isqoray waxa la siinayaa calaamad matalaysa inuu ururka matalayo dadkan imika waxaan u sheegayaa imikaba la socda iska dhaadhiciya dadka kalena u sheega qof ku qaraabsanaya ururka Hanis Somali Community lacag baa la ururinaya tafadal waxaan idin leeyahay lacag ha u dhiibina qofkaas hadii uuna idin tusin calaamad cadaynaysa in uu qofkaasi ka socdo Hanis Somali Community dadka la dooranayna calaamadahooda diyaar baan u lanahay inaanu siino sidaan anigu u xiranayba iyaguna u xirnaan doonaan sawirkoodii iyo magacoodii ba ku dhaganaan doona sidaas ayaa dadka lagu kala fahmi karaya qofka ururka ku qaraabsanayo biilashoodii waxay iyagu doonayaan ku bixinayaan lacagtaas ururkan aan keenaynin marka fadlan waa aqli waa aqli loo baahan yahay marka dhexdeenan maanta ma heli karaynaa 10 qof oo Hanislow isu istaaga Okay aan idin ka dhigo 10 10 qof 10 aan idin ka dhigo homework waa 10 okay shaqo guri wakaasa thank you Abdi Xaafis shaqo guri homework shaqo guri aan idin ka dhigo ogaada bishii soo socota 25keeda shirkeeni labaad halkan buu ka dhacayaa idinku imika taga tashada isa soo diiwaan geliya isa soo sharaxa bishii soo socota anigoo ah heblaaye hebel anigoo ah hebel 10 qof baan 100 qof baan keenaya aniga ayaa isxilqaamay ururkana la shaqeynaya muddo 6 bilood haddii aadan ururka ku riyoonaynin haddii aadan ururka ku qadaynaynin ku cashaynaynin ku qoreecanaynin biyo ku cabaynin aadan ku soo kacaynin aadan dhaqdhaqaaqa samaynaysid ururka maskaxdaada uuna ku jirin aadan xooga saaraynin waxaan ka codsanayaa walaal waqtigaaga qaaliga ha iska cunin annagana hana bahdilin aad iyo aad baad u maasan tahay horay bay taasi noogu dhacday tusaale ayaanu ku qaadanay marka bini aadamka hadii uu cashir ku qaadanin tusaalihii iyo dhibaatooyinkii horay u dhacay waligiis qofkaasi horumar ma gaarayo marka sanad dhan baan idin sugaynay waxna ma idaan qabanin marka dadkan isa soo qoray isa soo xilqaamaya ha noqdaan dad waqtigoogii iyo maalkoodii iyo aqoontoodii iyo xoogoodii iyo hadalkoodii u huraya ururkooda waxaan suurtagal ahayn 10 qof hadday isla shaqeeyaan ay keenaan 1,000 qof walaalada taas waanu sameynay waa in dadku waqti mas'uuliyadda qaadi karayaan konton walaal waxa baran tiradii ba badanaysa maamulkii baa si xumaanaya waxa la tiro dad la koobi karayo la maamuli karayo ogow imika kaba soo qaad abshiro tusaale hadaan adiga ka soo qaato abshiro kaba soo qaad waad isqortay maanta waad isqortay kaliya ma shaqeynaysa asxaab baa leedahay walaalo maya waa leedahay asxaab waa leedahay jaar baa leedahay dad baa garanaysa oo aad la hadli karaysid shirarka uma baahnid inaad adigu dadka lacagta ka qaadi mas'uuliyadda ku saaran waxa way dadkaas inaad ku soo xirtid ururka shirarkan oo kale aad u keentid dadkii la fahansiiyo su'aalo ay qabaan looga jawaabo si ay iyaguna u qancaan ay wax u bixiyaan xitaa lacagta ma aha inaad adigu ka soo qaadid shirkan baa jire fadlan walaal ka soo qayb gal lacagtaadina hore u soo qaado marka haddii aynaanu maanta dhexdeennii go'aan gaari karin shaqo guri aan idinka dhigo degmooyinka kalena waxaan imika telefishinka uga baafinayaa idinkuna kadalik inaad sidaasoo kale aad noqotiin khaasatan galbeedka London waa xaafadaha ku kala yaala ku magac dheer Brent, Ealing, Harrow, Hillingdon, Hammersmith and Fulham, Kensington and Chelsea waa 7 degmo
waxaa loo baahan yahay dad wakiil ka noqda degmo kasta sidii aanu u heli lahayn Somali Community Center meeshii laga hirgelin lahaa Somali Community Centerna ay noqon doonto dhexbartanka galbeedka London degmadaasina ay ku beegan tahay Ealing sida aashaasada uga aragtaan waayo meel kasta ayaa looga iman karayaa Ealing inkastoo ururku halkan ololihii laga bilaabay degmada Hanislow centerku ma noqon karayo degmada Hanislow waayo qofka jooga Harrow Hanislow ma iman karayo waa in lagu xisaabtamaa taas qof baa gacanta taagay adigoo raali ah yarasug walaal waa su'aal qiimo leh haddii aan jawaabteeda ku siiyo bari horena waan kaga dhawaajiyay ururku ma aha urur lacag urursado lacag ka qaata dadka sanad kasta hal mar ayaanu doonaynaa 150 gini inaad bixisid dadkaagii aad ku taakulaysid isla markaasna dadku markay lacagta wada keenaan meel baanu iibsanaynaa markaanu meel iibsano kira inagama baxayso sababta ururku lacag u qaadanaya waa maxay markaas okay aad iyo aad baad u mahadsantahay Ilham imika waan idinku soo celiyay walaalayaal 150 gini laydinku yiri bixiya ma aha lacag joogto soconaysa waxa la rabaa oo kale inaad hal mar bixisaan member ayaad ka noqonaysaan mustaqbalka dambena marka aad member ka noqotid waxyaabaha aad u baahan tahay waa lagu hirgelinayaa ya maadaama aad member ka tahay ururkii mar labaad lacag laguma weydiinayo waayo lacagtan la ururinayo 150 gini waa lacag la kaydinayo oo lagu iibsanayo Somali Community Center marka aanu iibsano ururku uma baahna inuu lacag kala sii qaato waayo ulajeedadeeni iyo ma aragtay himiladeeni waanu gaarnay center baanu leenahay waxyaabaha ma aragtay beelasha gaaska korontada waxa soo dhanna waxa laga bixin karayaa makhaayad aanu ku yeelan doono meesha dhexdeeda cafeteria yar ayaan ku yeelan doono shaah iyo macmacaankii waxyaabahaas aad ka iibsanaysiin meesha aad ku shiraysaan waxa soo dhan ayaa lagu bixinayaa beelasha iyo waxyaabaha loo yaqaan 3 biloodba mar inta aanu sameeyno fundraising event meel la idin soo kareeyo hooyooyinka ay waqtigoodii qaataan caruurtiina ma aragtay barnaamijyo kala gooniyo loo sameeyo sida masaajidaduna u sameystaan fundraising event anaguna 3 bilood u sameysano waxyaabahaasina ay noqdaan waxyaabihii aanu ku cover gareyn lahayn dhaqdhaqaaqa ururka anagu hal mar baanu doonaynaa inaad nasiisaan 150 gini 150 gini adigii wax badan kama bixin laakiin qiimo ayuu anaga noo yahay dad badanna waa la doonayaa inay 150 gini bixiyaan marka dadka oo dhan haday hal mar isxil qaamaan qof walba keeno 150 gini ogaada in halka mar oo kaliya laga rabo sanadkii la soo dhaafay dad baa register ka galay sanadkan cusub dadkii register ka galay lacag lama weydiin taasina waxa idin muujinaysaa inaanu anagu aanu ahayn dad lacag urursanaya sanad walba because hooyo markaan sanadkan weydiiyay lacag sanadka ku xigana lacag aan weydiiyo waa karaahiyo sababta aan sida u sheegayna waxa weeye hooyo aan awoodi karin aan lahayn ma aragtay lacag deeq ah oo lacagta ay dhaqaadata sanad walba ma bixin karta 150 mana awoodo yaa kale su'aal qaba aad ayaan kaaga mahad celinayaa waa eedo waa hooyo waa ayeeyo waa habaryar Xaliimo Maxamuud aad baan kaaga mahad celinayaa dardaarankaagana waan aqbalay waanan ku dhaqmi doonaa insha Allah taala ummadda waxaan siinayaa 12 bilood imika waxaan waqti soo siiyay 3 sano iyo bar 12 bilood kala diyaar baan idin la ahay inaan bilaash idin ku shaqeeyo ma garab istaagaysiin mise culays baa saaraysiin garabkayga jawaabta idinka iska leh ya hal isla shaqeeyo
anigu wax kasta diyaar baan idin la ahay waan ogahay waalidiinta mas'uuliyad baa saaran shaqay tagayaan tababar bay tagayaan carruurtii bay iskuulka ka soo kaxaynayaan dhakhtarkii bay tagayaan ballamo kale ayay leeyihiin laakiin meesha maxaa ku jirta carruur aad dhasheen oo imika shaqo raadis ah oo waxbarashadoodii ku jira heer jaamacadeed qaar qalin jabiyey baa jira oo shaqo raadis ah laakiin maxaa laydinka doonayaa hooye haddii aadan adigu waqti haynin carruurtii aad dhashay maad la talisid inay ka mid noqdaan ururka wiigii 5 saacadood 10 saacadood ayna siiyaan volunteering anigu 3 sano iyo bar ayaan iska wax u qabsanayay qofna lacag ma weydiisanin laakiin dhalinyarada markaan isku soo xiro markii uu chat ku jiri jiray marfishada ayaan tagi jiray dhalinyarada ku jirta marfishada ayaan oran jiray kaalayo ila shaqeeyay si aan u soo jiito ya su'aalahaas jawaabteedu waxay ahayd maxaan anigu shakhsiyan ka faa'iidaya Samatar Britol ku imaado 10 saacadood ku siiya marka waxaad moodaa carruurteena aanu dhalnay kuma aasaasin inay volunteer u noqdaan ma yaqaanaan marka tafadal isbeddelkii baa taagan isxilqaama idinku dhalinyarada aad dhasheen 18 jirka ah 19 jirka ah 20ka ah ilaa 25 xitaa 30 wali waa dhalinyaro wiilkaasi gabadhaasi fadlan ha yimaadaan ha isdiiwaan geliyaan ha noo sheegaan wiigii maalinta ay firaaqada yihiin ama waqtiga ay firaaqada leeyihiin annaga ayaa la xiriirayna oo la dhahayna heblow bari waqti baad haysaay fadlan noo kaale 3 qof ballan noogu fadhiyo kaalayo nala caawi oo foomamkana la buuxi anigu maxaan diyaar u lahay dhalinyaradaas inta ayna dadka qaabilin inaan tababar saa'ida siiyo si ay kalsooni u helaan qofka markay hor fadhiyaan kalsoonina ay wax ugu dhameyn karayaan marka fadlan waalidka maaha in mas'uuliyadda la saaro carruurta inagu xiran dhalinyarada inagu xiran carruurtaanu habaryarta u nahay ilma eedda aanu nahay ilma abti aanu nahay maaragtay ilma adeer aanu nahay ama carruur adigu aad soo korsatay oo agoon ahaa oo adigu imika ma aadan dhalin laakiin waa soo korsatay waa carruurtaadii kale dadkaas baa loo baahan yahay inay mustaqbalka dambe wax ka bedelaan waa dadkii la doonayay in la badbaadiyo mustaqbalka dambe waa dadka la doonayay in dariiqa laga soo wada xareeyo inta yar ay dhalinyaradu ila joogto khamiis kasta 3 saacadood kaale arag xorriyadda ay igula joogaan aniga 25 dhalinyaro ayaa igu xiran joogto u yimaada khamiis kasta xafiiskeena hooyooyin badan waan celiyay waxaan ku yiri hooyo waa waqtigii dhalinyarada ay tir ilaa ay qaabil aniga waxba igama gelin dhalinyarada on ku iraada hooyo talaadada ay dadka waaweyn leeyihiin shirki waaweynaa dadka waaweynaa waalidiinta waa talaadada kaalaya khamiistana waa waqtigii dhalinyarada hooyooyin badan baa yimaada dhalinyaradii way qabsadaan aniga Samatar anagu waqtigeeni waanu ku siinay waanu ku nimid inaan waqti kula qaadano tababar aan siisid barnaamijyo kala duwan aan noo soo ridid ama aanu inagu wax maaragtay isweydiisano kala faa'iideysano laakiin waxaan moodaa 30 daqiiqo waad baxaysaa waa soo noqonaysaa waad baxaysaa waa soo noqonaysaa maxaan meesha u imanayna haddii waqtigaaga nasiin waana gartood marka ku dadaal tafadal marka iraado waqtigii dhalinyarada waa waqtigii dhalinyarada u qira oo chaniska maaragtay ha ka xumaynin iyaga ya لكن ده ولا community center مركا ولا سمين كريا ولا لكن تاسوح أبهانتها هي أن شقوين إن لقى قبته وغيران وحلو بهاي ميل وين وخاصة وين أنو لان هاي أنيجو أنتي أن هل كريه وان هاللي وحا إنه جهري وغيران كنت دقيقة ساعدني أن وحان إنه يمد مشاكل فرح مرتيلة سوون حاجة أنت أنا حلين أنا دقيقة وحن شعلة هاي مرك وجوه الرئيس بالفرصة إن أنسيو أن معركتي representative from Darussalam Mosque Sahal Yusuf Ali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومحسنتين لمانتين يري وين رجي دمر وحن سجارة ومهد علني ولكن نقالي صاحب كن وين ولكن سمتر
marka hore waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo reer Hounslow gaar ahaan Samatar iyo dadaalkii ay ugu jireen inay dadka Soomaaliyeed caawinaan. Samatar hawsha oo u haya bulshada ma aha mid sahlan, waa mid dhib badan. Waxaan aniga indhahayga ku arkay dadaalka ugu jiro. Waxaa jirtay in sanadkan qaybtiisii hore aan isku dayay in aan dadaal u galno sidii markaan aragnay inay badan tahay carruurta Soomaaliyeed ee la qaadanayo doodaha aan galnay Cabdulxaafid khayr Allah ka dhigo door weyn ka geystay telefishinka Universal in aan kordhino tirada haweenka Soomaaliyeed ee fosters-ka noqon kara because markii aan la fadhiisanay maamulo kala duwan oo Hammersmith Brand iyo dholal kale ilaa Manchester waxaa noo soo baxay in ay jirto baahi markaasi ay haweenka Soomaaliyeed aynan diyaar u ahayn oo aynan u qornayn hay-adaha dhulka markaasi ay degan yihiin xagga fosterinka. Marka waxaan bilownay inaan la hadalno Hammersmith iyo Brand iyo Hounslow. Marka saddexdaa degaanba waxay ogolaadeen fostering event oo dhacay oo dad fara badan markaasi ay isqoreen. Marka waxa aniga markii lagu qabanayay masjidka dhexdiisa eventiga gaarka ah ee haweenka Soomaaliyeed aan ugu baaqnay meel kasta joogaan inay yimaadaan waxaa councilku hore u soo watay oo u ahaa qofka markaasi furaha u ah waa Samatar buu ahay. meeshii asaga subaxdii yimid waxay ahayd maalin wanaagsan dad fara badan ka soo qayb galay ummad badan waa la tababaray. waxaan kaloo goobjoog ka ahay maalin maalmaha kamid ah baa waxaa ii soo dhacay text message wiil cunug yar oo dhumay oo aan waalidkii meel loo raaca lahayn. marka waxaa naadinaya waa Samatar iyo xaalado fara badan oo intaasi kulli ay ku biyo shubanayaan hal nin marka aniga waxaan ahay Jeermankii masaajidka weyn ee Dar es Salaam teriyo bishii Maars 2013 ruux kasta oo meel loo dhiibay oo Soomaaliyeedna waxa waajib ku ah saddex shay inuu si cadaalad oo dadaal fara badan uga qayb qaato inuu dul qaato waayo dadkeena waxay ka yimaadeen dhul dagaal waa la soo dulmay cadaalad darray arkeen kalsoonidii way dhuntay. marka qofka daacadda ah iyo kan shaytaanka ah ma kala muuqdaan. qofka waxa kaliya uu ku muujin karaa in uu asagu wax qabto ummadda u sinaato marka ummadda ayaa xukminaysa. marka waxay la tahay labadaas shay ta saddexaad in niyadaadu sarreyso oo hamigan weyn aan leenahay maanta iyo waxyaabaha riyooyinka waaweyn oo ka dhawaajiyay iyo degmooyinkan toddobada ah inay xarun yeeshaan xaruntaasoo iilin noqonaysa waa dhammaan wax wanaagsan oo taageersanahay. aniga shakhsiyan waxaan jeclahay oo kale inaan ka hadlo muddadan yar gaaban si aan fursad ugu siiyo dadka walaalaha ah baahida jirta Soomaaliya maxaan u baahannahay. waxaan u baahannahay runtii midow iyo iskaashi dhab ah iyo hoggaan daacad ah oo howlkar ah. waxaa jira rag maanta idinla jooga oo runtii wax shakiya aan laga qabin inay yihiin dad mukhlisiin ah ummadda daacad u ah. waxaa ka mid ah Samatar, waxaa ka mid ah Cabdulxaafid, waxaa ka mid ah Councilor Guleed, waxaa ka mid ah ashkhaas fara badan oo meelo kala duwan magaaladan joogta oo runtii la dhihi karo ummadda ayay diyaar u yihiin. waxaan dhibaatooyin ayaana haysta kaligeenna ma haystaan laakiin waxaan haysta xagga iskuulaadka carruurteennii markay wax dalbadaan hooyadu waxay dalbanaysaa meel markaasi geographically u dhow waxay dalbanaysaa iskuul carruurtii kale ay dhashay ay u jiraan waxay dalbanaysaa meel tacliim fiican leh. marka ma helayso waxaa loo baahan yahay qof u dooda la xisaabtama iskuulkii dadkii xaqiima u wada simay madadu soo dhaweystaa jira. waxaa jira ilmo yaryar oo aan dhalnay oo si maaragta ama fixed term ama permanent exclusion bal la eriyayo. waxaan u baahannahay qof markaasi xuquuqdii cunugii la istaaga oo aan baqan oo ilaahay mataqaanaa hor istaaga dadkii la xisaabtama. waxaa kaloo jira baahi guryaha waxaa jira relocations dhulal waa fogfog la iska tuurayo xataa familieska oo lira exceptional needs kay leeyihiin masalan carruur jiran markaasi haysta iskuulaad gaar ay aadayeen sanada dheer
waxaa jiroo kale waalidiin caruurtoodu ay yihiin sanadkii ugu dambeeyay dugsiga sare ama A levelkii ka bixi rabaan marka in laga doodo liira relocationkan xaq ma aha caruurtan baaba'aysa codkii baan u baahanaa runtii mujtamaca Soomaalida haddii wadanka la fiirsho haddii inta la fiirsho hoggaankiisa waxa uu ahaa weligiiba runtii haweenka ahaa haweenkuna waxay dhabar ka saarteen dhibaatooyin badan waxaan aniga waxyaabaha idanqiya kamida waxa jirtay haweeney la soo xiriirtay urur yar oo aan shabal bushka asaasnay oo liira United Voice and Partners oo dadka un gargaara marka waxay igu tiri waxaan sahalow rabaa inaad ii raacdo wiilkaygii oo ku xukuman xabsi daa'in waxay igu tiri xabsi daa'inka iiga bixi kumalihi laakiin waxaan ku sheegayaa in jeelkii uu ku jiray la geeyay magaalada Devon liira oo ilaa 5 saac loo soconaya jeelka dhexdiisa ayaa nin kale oo muslina oo ku dhagan qolka lagu dilay askartii jeelka dishay marka waxaan ka rabaa haday suurtagal tahay inaad ku dadaasho in jeelkaasi aad ka soo bedelno runtii waa hawl adag ziyaarashada way garanayaan Cabdulxaafid iyo Samatarba jeelku iska ziyaara ma aha process oo maraya marmar waxa arkaysa adoo lagu yiraahdo contact list kuma jirtid marmar laga aamuso adoo alxamdulillah waxaan sameynay waxaan ku iri waan ku raacinaa ilaahay idinkii wixii aan qaban karnana waan qabanayna waxaan la tagnay niyad ma aqaani cid ay tahay muhiim ma ahayn waan raacnay waxaan tagnay jeelkii markaan galnay ayaa yarku wuxuu yiri shalayto waxa ay timid governorka jeelka waxayna igu tiri waan la socdaa martiba ku soo socota laakiin waa iska dhaafinaya anaku ujeedadeen waxay ahayd in jeelka laga soo bedelo yarku wuxuu yiri horteeda lagu dhintay waxaan dabada la galay qol yar meesha saacunada sidii waxaan ka qaataa eeygi horteeda baqatin aawadi marka alxamdulillah yarkii waa la soo bedelay hadda wuxuu joogaa meel nabada Bristol taasna waxay ku timid niyadii yareedan la nimid iyo annako ilaahay ka rajaynay inaan tagi karo marka wax kasta waa la qaban karaa waxaan rabaa inaan ka hadlo ugu dambeyntii baahideena waa weyn tahay guryihii waxa jira xuquuq badan oo naga maqan waxa jira macnaa shaqooyinka aan u baahnayn oo wada qaban kartiin dhamaantiin tababar yar u baahan oo aanan haysan runtii waxaan u baahanaa voice midaysan in kastoo hadda community-yadii daciifka ahaa ay ka baxeen hawada oo dad wax qabaday meel kasta joogan haddana waxaan u sii baahanahay midowgan oo kale iyo 7 degme in la sukeeno anigu haddaan Shabarbush joogo Samatarna inta joogo kaligeen ma awoodeyna awoodda iyo hamiga aan leenahay meesha gaarsiisan ilaa aan Cabdulxaafid u tagno oo kulligeen isku darsanno oo si niyada u shaqeyno marka waxay ila tahay ana ku hadlay magaca masjidka beeshiisa waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno baaqa walaalkeen Samatar gaar ahaan inuu yimaado masjidka uu saacido dadka asaga iyo kooxdiisa waxaan hadda ka hor fursad siinay kooxo sidaas oo kale dadka ka gargaaraya dhibaatooyinka xagga sigaarka oo ayagu darajooyin kaga helay iyo aqoonsi meelo marka laakiin ninkan iyo kooxdiisu waa dad wax qabad leh waxaan rajaynayaa ilaahay idinkii in aan si rasmi ah uga wada hadli doono qaabkii marka uu howlgeli lahay waxaan ogaatiin in wax kasta la gaari karo waxa kaliya la ka rabo ay tahay niyad saalixa iska hilmaan qofka ku dhahaya waxani waa sheeko weligeed baysaan ahayd Soomaali way duntay waa lagu kala tagay maaha ummad waa duntaa haddana dib bay u dhisantaa macnaha dib waa la wada maraa marka waan soconaa ugu dambeyntii waxa weeye runtii haddii xaaladda Soomaaliyeed laga hadlo ma xumin waan dhaanaa sidii hore arday fara badan ayaa galaya jaamacadaha waaweyn waa la socotaan hadday noqon lahayd medicine engineering lawga macnaha baranaya English iyo maadooyin kale oo muhiim ah marka mustaqbalkoodu oo mugdi ku jirin sidoo kale waxa jira burbur marka aragto nin markaas xirmay ama jeel galay macnaheedu ma aha inay reerihii kale u dhamaatay noloshu waa dhinac socota hatta wadankii waxa jiray qoys ilmuhu qaarna u najaxaan qaarna ka haraan waxaan amaanayaa ugu dambeyntii doorka telefishinada Soomaaliyeed ay ka dheelayaan waxqabadka bulshada gaar ahaan telefishinka Universal iyo telefishinka Kalson oo doorar waaweyn iyo waxqabad aan xisaab lahayn ummadda u haya waxaan idin sheegayaa laba arin oo labada telefishin aan ku kala amaanaya midna waxay tahay gabar Soomaaliyeed baa waxa laga qaatay 5 caruura gabadhii maanta waxay haysataa walwal iyo ooyin iyo argagax baa ku dhacay habeenka gurigeeda aan tagnay cidlo ahay
ilaahay mahadii ninka odaga hal hortiina fadhiya Cabdulxaafid iyo telefishinka Universal ayaa yimid barnaamij ka sameeyeen barnaamijku wuxuu baqatin galiyay maamulka Hammersmith waxaanan u isticmaalnay goobo kala duwan in aan u tusno inaan record ka haysano gabadhii maanta waxay haysataa 4 caruura wayna faraxsan tahay ilmaheeda mid kamid ah waxa la yiraahdaa caloosha ka soo riday waa ula kacday aduu qiso dheer oo 6 bilood socotay sanadkan waxaan ku guuleysanay caruur gaaraysa 65 caruura in qaarkoodna la soo celiyay qaarkoodna laga hortagay inay gacanta ka baxaan waxa jira familiyooyin Soomaaliyeed oo qaarkood macnaha runtii ay dhacday in la geliyay child protection ka oo ah wax markaasi ah caruurtaada ayaan ka qabnaa shaki inaadan daryeeli karin sidaa darteed waan kula fadhiisanaynaa kadib haddii aan macnaha muddo go'an aad ku xallin weyso mashaakilka lagu sheegtay waxaan ku gudbinaynaa maxkamad marka dad fara badan waa sida waxaan kala ogaanay walaalayaal meel kasta rabnaa inaan ka sheegno waxyaabaha sharciyada wadanka aan u nimid waa qoran yihiin marka wax kama bedeli karno bacdama daruuri ay tahay in aan ku noolaano wadankii una baahana caruurteena in intooda badan ku dhasheen iskana caddahay inaan sii joogi doono in aan macnaha sida ay tahay ugu dhaqanno inteena badan waa ku dhaqanaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu haysto negligence ma ana arkin ma badna intii hadda aan ku jiro hawshan hooyada Soomaaliyeed badana cunugeeda waxay u awoodaa luqmad wanaagsan dhar nadiif ah guri hooy wanaagsan mana dacdarayso waxa kale oo jira waxyaabaha la yiraahdo abuse-ka oo physical-ka ah ama laf laga jabiyo korkoolro ama la barariyo la gubo la ruxo waxyaabahaasi ayaa anaga noo ah hooygana la ku aadeeyo macnaha waxa meesha nal ka soo galo waa physical-ka midda kale emotional abuse-ka hooyo waxay ii diiday in aan saaxiib yeesho waa la icaayaa waxa la yiraahdaa doqon baa tahay ayaduna waa nala ku sheegaa waxa ugu dambeyntii waxa jira sexual abuse ilaa 6 ruux oo Soomaali ayaa sanadkan lagu eedeeyay oo kamid yahay aabba muxtarama oo gurigiisa laga mamnuucay oo aan u doodnay oo runtii wiil uu waalid u yahay oo guriga cara kaga baxay oo si tuuray hadalkii asagina la xiray marka runtii waxyaabaha kaliya anaga aan waana iga ah waxay tahay waxaan arkay hooyo leh 12 caruura waxay tiri ilaahay waxaan ka baryay waxaan iri ilaahay oo iga dhig nabiga kaleey salaatu salaam ku u duceeyay oo dhashada ah haweenta aadka u caruurta badan marka saas baan ku duceystay tiri ilaahay wuxuu siiyay 12 haddana 3 baan wadaa marka dhibaatada haystay waxay ahayd social service-ka u soo socday waxay ku soo socdaan markaan fiirinay waa arrin aad aan uga xumaaday gabar gabdhaha kamida ayaa kortay marka waxay diidantaa hooyo inay uur dambe yeelato marka pressure ku haysaa habartii aabihiina waa nin aad ugu dhagan dhaqankeeni habeenka guriga 9 ayaa wuxuu wada damiyaa si automatic wax alaalay wax internada wuxuunan ogeyn guriga dadku way weynaadeen way u midoobeen waxay isku dayeen in ay afgambiyaan oo adooga dacweeyaan marka asagoo lagu soo socdo ayaa adooga la fadhiisanay waxaan ku nirinayo dhageyso gurigani hadda waa iska caddahay ciidan ay kugu yeerteen marka gurigani waa laga qabsaday waa magaalo laga qabsaday marka magaaladii ka bax jabhad noqo oo dib u soo gal gurigii marka saan ku soo galayaa yiri waxa ku soo galaysaa adoo isdhiiba internetkani waxaan fur adiga gabadhii kasbo waxaan ku guuleysanay gabadhii inay drop gareyso aabaheed chargigi oo subaxdii markii la yimid ay ka baxdo hadalku waa soo gabagabeynaya insha Allah waxaan ilaahay uga rajaynayaa khayr ummadda halkan isugu timid walaalayaalow kulligeen aan ka faa'iideysano fursadda labada telefishinada waaweyn walaalkeena qalbiga san ee dadaalayana aan taageerno hal midna waa idin sheegay habeen dhaweed waxaan isugu tagnay meel halkaana oo safran oo la yiraahdo oo ay isugu yimaadeen gabdho sidiinoo kala banaatul muxsanaad la yiraahdo ama idinku magac la baxoon islow Somali community ama ayoo dhan banaatul muxsanaad waxay muddo gaaban ku aruuriyeen lacag aqliga aan gelin marka awood waxa u leedihiin fundraising ina sameystaan anaguna waa idin taageerana masjidka iyo meelaha kale na waa idin furan yihiin weli waxaad moodaa in Cabdixaafid aan fursad siin doono iyo Faarax Murtiile maadaama ay khudbadii inagu yara badatay insha Allah tacaala bal aan ku soo dhaweeyo Faarax Murtiile iyo majaajilihiisii aad iyo aad baan salaamayaa
marwooyin mudanayaal baa loo jiray waa marwooyinka inoogu badan marka aad iyo aad baan idin salaamayaa salaan sharafka gudoomiyaha dhammaantiin marwooyinka qaaliga hablayga qaaliga inamada meesha jooga TV-da Kalson Universal Samatar run ahaantii marka qofka aad aragtid waxa la yiri muxuu aqliga caafimaadka qaba wuxuu ka yimaadaa jir caafimaad qaba anu markaan ku isagoo hadlaya sida heesaan u dhageystay hadalka khudbadiisa markaan meelahaas markaas run ahaantii waa inaan dadaalayo weeye waa hanislo Somali community hambaliyo aan leenahay kama qaadina markaas aad iyo aad baan ugu hambalyeelayaa waxaanan muxuu ahaa imika arintan soo kordhay in la mideeyo degmooyinka waa arrin muhiim ah anigu haysbaan degan Hilinto baan ka tarsanahay waxa aan Samatar anigu kulli taageero badan baan leeyahay boqolka laga aamusay waan keeni karaa anigu waan keeni karaa runaantii in kastay mas'uuliyad tahay in kasto meesha loo soo wada in ay dadku ay doonayaan laga dhaadhicay laakiin runaantii waan keeni waan ku dadaalayaa garabkaagan waan taaganahay waxa anigu waxaan ahay community-ga wareega runaantii waxaan caawa cadaynayaa hore aan uga hadal buuggaas oo buug caruureed 10 sano horteed baan qoray markaan qoray maan publish gareyn waxaan waayay lacagtan ku publish gareyn lahaa TV-du maqlayaan community kasta Soomaaliya inta buuggan waan qoray copyright baan u sameeyay 2005 kii baan ayaan u sameeyay lacag badan ma laga qaaday copyright-kiisa imika waxa la igala soo hadlaa muxuu ahaa Mareykanka Canada India Africa Asia Europe Australia waayo waan register gareysnay oo copyright-kii inaan ahay qoraa ayaa ii qoran markii aan copyright-ka u sameeyay aan diiwaan galiyay laakiin buuggii waa kan lama publish gareyn wuxuu sugayaa caruurtii markii berigaas aan iskuulka uga akhriyay iskuulka hays uga akhriyay ayaa iyagoo weynaaday imika wadiina adeero aaway buuggii berigii waxaan ku adeer marka in yar bay hadhay imika dawasta 10 jirayo waxaan ku wiri marka weynaataan community furta lacag ugu soo saartaan buugga insha Allah adinka sugaya marka waxaan uga jeedaa ilaa xadkaasan anigu u dhibanahay hadii awood ay muxuu ahaa la midoobo marka anigu waaban idin baahanahayba waxaan idinku ballan qaadayaa kale inaan caruurta hanislo community inaan sidan oo kale bishiiba labadii biloodba mar barnaamij caruurta u qabto oo sidan lagu soo ururiyo diyaar baan volunteer ugu sameeyo waxaan kale diyaar u ahay inaan galaasis u sameeyo aan af Soomaaliga u sameeyo waayo waxa jira buug aan qoro kale oo caruurta afka lagu barayo oo xitaa imika ay aqbaleen dhowr iskuul ay aqbaleen yiraahdeen waan qaadanaynaa kaasoo kale inaan ugu qoro oo aan dhirtii la baro oo af Soomaaliga basically la baro oo xiliyadii la baro oo la baro muxuu ahaa juqraafiga wadankeeni oo af Soomaaliga oo jirkii la baro sida dhegtii meeday ishii meeday madaxii mee kuwa yar yar ma yaqaanaan indhaha iyo jirkooda ay aqoon qoortii meeday baabacadii meeday calaacashi meeday yaa dhabankaagi meeban ku wiri dhabankii garan maayo xaq ma moodaya taad aaway muxuu ahaa canqawgaagi canqawga waa cunug ku leeyahay qaar ku ugu fiican marka waxaan wajeedaa yaani hooyooyinka waxaan sheegaya waa hadii la rabadee laakiin anigu qaar badan oo tagay marka taad community-ga warxmad la qabtaa waxaan arkay shaqay dhahaa niyow xaflad baan leenahay xafladda noo kale war anigu ruwaad maniina entertainment maniina wax qabad baan doonaynaa oo dhinacan kale markaas waxaan Samatar u sheegaya anigu diyaar baan idin ahay anigoo waliba matali kara oo hays matali kara muxuu iyo Hilintan matali kara baan ku leeyahay anigu matali kara muxuu halkaan ka soo dhalaalaya insha Allah hadii la yiraahdo idinkana hambalyadan leeyahay oo aad iyo aad baan taageeray waxa aan ku daray intaas buuggan baan inay ka sheekeynaya saa muxuu maskaxda ugu qabataan aduu ku sugaya Samatar buuggan waa marxataa ka tiin wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaa bakayla yar oo lumay waa sida inaga kale hooyo bakayla waa hooyooyinkeenoo kale muxuu ahaa hooyo bakayla inankeedii yara gaajooday tabeete waxay cuntaan ku doonayaaye halkan sii joogo sii fadhiyo halka igu sii sug way socotay markii meel mareysay cuntadii u soo qaaday ay midho soo gurtay ayaa qodax baa muday qodaxdii baa dhiig marka qodaxdii iyo dhiig ka daayay may dareemine
ilmaheedii meeshay kaga timi ayay dareentay dabeetana iyadoo heesto leh aku qodaxda baasey bakayli yaraaba iga beer cadaado meelaan biyo lahayno bacadu fadhiyaayo bahalinu cunaaban uga baqaanayaaye iga soo bax iga soo bax iga soo intaa markay tiri diin baa u yimi diinkii baa u yimi waxay ku tii maxaa kugu dhacay buu ku yidhi diinkii waxay tii ilmahaygii yaraa ayaa meel cidlaa jooga waxaan doonayaa wadax baa muddee inaad i gaadhsiiso ila carartid wuxuu igu yidhi anigu horta ma gaabiyo diinkii baa yidhi laakiin waxaan iska ilaaliyaa quraanshada iyo qodaxda iyo waxaasi xayawaanka inaan jeelo markaa qun yar baan sodxa dhowtahay dadejini wuu soo qaaday wuu soo xambaaray waa buuggan weeye wuu soo xambaaray markuu soo xambaaray bay markay meel dhex maraysay bay ayay muxuu ahaa walwashay inaan la gaadhsiin karayn waanu dheeraynay haa markaa waxay ku tihi diin gurgurtow gaabiyow reera guura gaadhidee guntigaaga giijiso kaabahaaga giigtiro ila gaadh gabankii ila gaadh markaasuu isna wuxuu ugu jawaabay qunyar socday qodaaxi ma muddo qunyar socday qodaaxi ma muddo anigu diin ayaan ahaayo qunyar ayaan soconayaayo qodaanshadaan ka baydhayaayo iyaduna diin gurgurtow gaabiyow reera guura gaadhidee guntigaaga giijiso kaabahaaga giigtiro ila gaadh gabankii qunyar socday qodaaxi ma muddo qunyar socday qodaaxi ma muddo anigu diin ayaan ahaayo qunyar ayaan soconayaayo qodaxda waan ka baydhayaayo quraanshadaan iska egaayo qunyar socday qodaaxi ma muddo qunyar socday qodaaxi ma muddo aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaas waa buuggii weeyaan qiimahaasuu inoo leeyahay markaa waxaan ka codsanaya hooyooyinka insha allah meelay ka timaadaba dhowaan waan badin doonaa markaa insha allah waan idin keenayaa muxuu ahaa barnaamijkii aan ku darsado muxuu ahaa ninbaa waa tii inantii lahayd muxuu ahaa halisu gurguriyo anigu masaajka ku doontay I want to naag xalaal waxa dhacday waxaan isla guurso dabeetana inan Soomaaliyeed meel taagan baan u yimiyo show inantu midabka iyo waxba Soomaaliyeed waa meel kale ka timi waa deey yani si waan iska soo ag taagan waxaan ku inayaa iyo ranabade wala gurdo ma leeyahay kowdii inaan guursan doonay markaa laba xagboodna ku jira waxaan ku jira laba gacmood iyo lug iyo madax xagbad markaa gacantana waa 5,000 gacantana waa 5,000 xagbada lugtana waa 10,000 madaxuna waa 40,000 markaa istaantii buraamuraysi wixii dhan waan diyaariyay markaa ina keen markaa si aan iga qaldamin horaan u soo qortay mugti kulaha ayu lost markaan la hadlay warqad baan ugu akhriyay mugti ay waan inaan ku guursan doonaya aynkan markaa aan hadhowna dee isticmaal doonaa guurka dabadii aan isticmaal doonaa imanka ina keenno aan guursanaya markaas ayu lost show ma baa waa fishan jibisad ma baa ahaana si caadi la hadlaya san kuuri lost my other I want to marry you and I want to hug but you know one leg and a leg and a head you know and I had 40,000 pounds. Please come and after you love me, but now come to me. I will marry you. They were no, I don't want you. Wait, we got out. They were telling us getting now that show you the official. Once getting one to mid hello miltagen. Now here, what we do? Want to go to another? I want to go to some Hagbad and Kuchera, Lava Gamod, look your mother, Haman Kuchera, Marka, to know what the other stand to Bordeaux, what the other Aros, what the other, well, شو عربتك يا سلام على طول يقول شو عربيات يا شونا يدروا سكت قبل كلام تقول ميل تاجن ولا أنا مقرصان دوني أكبر نقول شر لا بقى عمود يلقوا يوم هذا إن كان تنوع يقول نو إنسانية وعدالية شوي وحي مركن قروا يبان كوي حبلا سواد ودوني معي مساج كان لحظة ده ترى باكستان حكمته درن هلو I want to ناق حلال وحلو لي كان باليقولي بلان بالي قبته حلو you want to American Muslim Indian Muslim Jamaican Muslim Canadian Muslim عينك Muslim وحكون نان Somali وحن Somali هين اللي هو كيسو حناشين
dabeetana meel baa la geeyay anigoo sugaya gabadh dheer oo qurux badan oo cadaan ah soo weystay soo mustantay ama mid hindiyada muxuu ahaatay badan ama si whatever ama mid muxuu afrikaan iska madoobatay labada dhinac ka raran ayaa waxa la keenay istaan inta loo konga are you waiting for me one egg no I waiting my habaryaro and yeah waan ka baqayba oo istaan inta loo konga markaas waxay igu tiri ninkii baa noo yimi message wuxuu yiri listen this is your future and wada hadla and lady first iyada hadlaysa iyada ilaahay uu ka badbaadi soo saad uga baxsata kulaha brother I want to seven condition iyada condition wadata if you bust I will marry you brother are you smoking Elena aratan dun masanku yeah too much nashishad seven bucket every day no that no good better kulaha brother are you working and we never ever wala ma shaqeyn no that no how do you live and shahad no my habaryala and my uncle and yeah well brother are you married before because I'm seven wife I think where all the first one cool because why uncle because I want to 1 week married I like because inta ka caday gutiri I don't want you because I'm alhamdulillah جزاكم الله aad baad u mahadsantahay aad iyo aad baad may maqashaan aad iyo aad baad u mahadsantahay Faarax Murtiile waqtigeeni waa gabagabo 10 daqiiqo ayaa inooga hartay barnaamijkeeni maanta qiimaha lahaa iyo wada tashitaankii shirkeeni ku saabsanaa in degmooyinka galbeedka London ku yaala la iskugu wada keeno insha Allah taala waxaan filanayaa shirkeena labaad halkan ka dhici doona Paul Robson Theatre wuxuu ku beegan yahay 25ka bisha 9aad imika xasuusta meel ku qorta daawadayaashana idinkuna ka soo qayb gala insha Allah taala wixii faahfaahin waxaan idinku soo daabici doonaa ciwaanadeena waxaanad ka heli karaysan Google idinka oo daabacaya Hanislow Somali Community ama ku qoraya Google si aad u heshaan informationka iyo xafladaha iyo shirarka soo socda iyo qaabkii u dhici lahaayeen lacagta lagu soo galayo waqtiga iyo dadka la doonay inay ka soo qayb galaan waxaan jeclaan lahaa oo imika u baaqaya ummadda oo dhan sidii aan u midayn lahayn 7 degmo ee ku yaala galbeedka London aanu degmo kasta ku niri isxil qaama idinku dhexdiina tashada guddi samaysto 10 qof idinka samaysan ka bacdina waxa la idinku maaragtay mas'uuliyad la idin saaraya inaad 1,000 qof ka keentaan degmo kasta si aan u helno 7,000 oo qof oo bixiya midkiiba 150 si aan hal mar lagu heno ugu istaagno ka bacdina aanu wax u qabsano aanu u yeelano meel aan inagu leenahay sidii aanu hanti uga tagi lahayn maanta bari saadambe saakunta meel u calaamadaysan Soomaalida oo xorriyad leh marka aad iyo aad baad u mahadsantiin inta aanan soo gabagabaynin aanan u dhiibin microphone-ka maaragta Cabdi Xaafid waxa inoo hadhay 7 daqiiqo waxaan rabaa oo kaliya halkan inaan idinkaga tago qoraal aan qoray 3 sano ka hor markii aan ururka aasaasayay waxaana ka mid ahaa 1 2 3 4 haddii aan halkan idinkaga dhawaajiyo waa maxay sababta aan u kala daasanahay oon wax u qabsan kari la'nahay maxaa inoo diiday ama sabab u ah inaynu helno ama dhisano meel khaas u ah Soomaalida maxaa inaga hortaagan sidii aan u noqon lahayn ummad isku duuban oo wax wada qabsata maxaa inaga hor jooga in aynu dadka la noolaano ama u bandhigno dhaqankeena diinteena iyo luqadeena hooye ee macaan بسم الله الرحمن الرحيم مركه horeysa saaxiibkay Samantar iyo idinko dhan idin mahad celinaya ee asxaabta warbaahinta ka socota hooyooyinka aabayaasha inkastoo iska yarayarnahay hadana that's how it goes waxaan doonayaa insha Allah taala wax yar inaan ku iraahdo igana raali ahaada ima maqlaysan waa hagaag raali noqdo waxa aad haysataan hadda tiin Hanislow Ilaahay idin siiyay oo idinkoo hooyooyin iyo hablo isugu jira iyo ragba ah ee Samantar hor jooga idin ah saaxiibkan Faarax maqlayseenba degmo London haysato anigu aan garanayo ma jirto 15 sano ayaan Samantar garanayay ma garanayo xilli aanan wiigi 3 jeer 4 jeer aanan wada hadlinin oo aanan ka wada hadlinin
danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan gaar ahaan degmadan iyo agagaarkeeda haddii Samaantar mararka qaarkood markuu ordo oo dadaalo naftu ka dhacdo dadka qaarkood ay ugu yaraan Samaantar waa ree hebel iyo waa kan nonsense weeyaan Samaantar waa Soomaali cid aan ree hebel ka dhalana ma jirto Ilaahay baa qadaray taa in lagu xumeeyo ama lagu duro ama wax loola qaban waayna waa dulinimo iyo karaamo darro iyo sharaf dhac annaga oo dhan wada saameynaya ree hebel wuu ka weyn yahay waa nin Soomaaliyeed una istaagay inuu ummadan Soomaaliyeed wax u qabto tobanka shilin ee yar ee la isweydiinayo habeen iyo maalin markaad qof 3 jeer wax weydiisatid waad karahaysanaysaa dabadeedna waxa dhacaysa niyad jab iyo dib u dhac inuu ka yimaado xaqiiqaduna waxay tahay Samaantar ma aha cidda dhibaatada ay soo gaarayso aniga idinka weeyaan iyo dadka nala midoo maanta maqan inaan garab istaagno oo aanu gacanta isqabsano oo waxa uu noo sheegay aanu dhageysano oo aanu iska dhaafno dadka kale ayagu markaa doonaya inay maaragtay tashuushka iyo wax qabad la'aanka ay la yimaadaan meel aanu iska dhigno ninkan wuxuu u guntaday shaqadiisii 16 sano oo ka shaqeynay uga soo tagay inuu aniga adigana caawiyo anigu raganimadaas ma lihi 15 sano 16 sano shaqan ka shaqeynay uga soo tago ummadda Soomaaliyeed so credit to him xaqiiqatan iyo hooyadii iyo waalidkii dhalay markii inaan ka faa'iideysano garab istaagno way waxaan jecelahay insha Allah taala dad naga qabshi saaxiib anagu waxaan awoodnaa degmada Ealing Town Hall-keeda inaan idinku qabano barnaamij Ealing oo dhan laga soo qayb gelinayo hadda ka hor abshiraya nagala qayb galo noo yimid uga mahad celinay iyo walaalo kale oo fara badan si degmada Ealing dadkii jooga dhan ay ogaadaan sahal amaan fara badan buu soo jeeshay aan lahayn xaqiiqatan waxa sahal iyo tiimkiisa qabtaan anigu ma qaban karo mana sameyn karo awoodoodu waxay tahay oo kaliya inaan warbaahinta soo hordhigo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo wanaageedaba waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo maadaama 3 minutes ay tahay salaasada soo socoto odaga cadda soo bishan iminka aan bilaabanaysa September 8 waxaan idin soo casnay Rehan Slow hadaatihiin ambassadorka Ingiriiska oo fadhiya United Kingdom ambassadorka Mareykanka oo fadhiya UK soo ninka Soomaali ma ahana cadaan weeyaan waan ambassadorka Mareykanka waa shakhsiga saddexaad ee security-giisu ugu adag yahay Ingiriiska oo dhan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska marka laga reebo ambassadorka Israel baa ku xiga dabadna ninkaas ayaa ku xiga waxaan idinku keenay waxay bixiyaan barnaamijyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta scholarship maahna holiday halkan looga qaado oo ayagu ay bixinayaan Mareykanka lagu geeyo wanaagiina iyo sharaftiina markaan arkay waxaan idinkaga hiiliyay degmooyinka kale maadaama dhalinyaro yar oo qurux badan oo wanaagsan aad dhasheen hadda korona barnaamij ka sameynay inuu idin yimaado su'aalo uu weydiiyo dhalinyaradaas uu la sheekaysto dabadeedna 15-20 kamid ah iskuulka marka loo xiro Christmas oo kale mesela loo qaado Mareykanka week dhan la soo tuso White House-ka iyo magaalooyinka kale and wax qarasho lin karo malahan you can save her but thank you aan ku soo gabagabeeyo fadlan isbeddelkiiba taagan ha ka harin hawsha badbaadada ummadeena gacantiina ayay ku jirtaa ka mid noqda xalkeeda aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigeena qaaliga ah ilaa iyo kulankeena dambe bisha soo socota 8 sida uga dhawaajiyay Cabdi Xaafid dhalinyarada aad dhasheen noo soo wada dira shirku wuxuu ka dhacayaa xafiiskeena dusha ku yaala 15 jir 16 jir ilaa ay 25 jir waa inay ka soo qayb qaataan shirkaas waa bisha soo socota 8 iyo xafiiskeena at 3 o'clock aad iyo aad baad u mahadsantihiin جزاكم الله خيرا